لوجسو فكري فالكيسي بربرا فرور فراري با كونفورتا انا الى فوغادي مفورين منافقين فوران كعيبا قبي فالديسي فذول اد لوجسو فكري يا فرور وحي بربرا جايي فالكيسي كونفور فراري با انا الى فوغادي وعربنا ان عوانك كقرن شاشد آنو كالاقادنو ايان الدونينا عاو سيد دكتور عبدالله إبراهيم حسن أمان دوري او إساقو ماركيس استوديا ستو سهاتن ماركيس نقصو بوقدي دكتور أمان دوري أمدى ده آدي آد باي كوكو حي ساقبين ودى آد اترى بادن شرركي اقودن باي بوريس اي هايد ماركي تيم كادو قامين ايساي آن اسرع عني لكن هولان هادا ماركيس آد بالغاكسو سلامي دات هادا هولان ماركيس جوغي باكو سلامي ماركا arinta meesha taagan baa waxay tahay arintii dadkii barnaanka isoo dhigeen farmaajo iyo khayre adigu waxaad ahayd qofkii ugu horeeyay markii farmaajo la doortay tiri maya anaga ma taageerayno ninkan ana aqoon u leh dadkaasi way kula yaabayeen markii la burursanaa dad reer koonfur xataa ku caayay aniga ay caayay oo macnaheedu maxaa u hor imaanaysan farmaajo dhahay laakiin maanta waan arkaynaa in baabuur hub wada bay dhaba macnaheedu qarankii wixii oo dhan si loo burburiyo marka kusoo dhawow bal ma arkaysay siyaasadan kacsan sidoo kale facebook iyo baraha bulshada waxaa soo bilowday baryahan shakhsiyaad lafta gareen markuu bay dhaba tagay qabiilkiisii caynaayo oo dhahayo lafta gareen waa ajnabi uma dhalan ama qabiilka farmaajo weeye ama lafta gareen waa boon ama qabiilkiisoo dhan waa boon dhahayo geesta kalena waxaa soo bilowday kuwa dhahaya ee ma arkaysay mukhtaar roobo xataa macnihi qabiilkiisu waa saan marka cudurka noocaasna waxaad og tahay waa cuduradii dadkan intaasoo sano ani loogu soo dawgalay marka isku hagaagaan ba noocaas dhankaas laga soo gali jiray bal aragtidaada assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhammaan way buuha intii oo kulliiba magaagay iyo wijigay ka saas way buuha salaame runtii ana kullii wayba ku mid ahaa way buuha dadka oo in sheeg ada qabiilba waxa way ma arnay un taageerane oo waxa way ma arnay sidii in ka baradii matalan way buu kanaalada oo waxa way taar macallina wuxuu leeyahay soo qabo waa lagu soo qabanaa caawo muqtaar digil digil iyo walaal go'da insha Allah digil iyo mirflo oo dhan iyo reer koofur galbeed lan dhaqdhaqaaqo waa horta ana ha waan saasaa ka aanbaxay qof geeka qabiil waxaan raasin mihi sababtu way buu qabiil way buu kan oo meel xugna dhikay waaye oo in sheeg ada dadkun kaleen walaal waanu ka faa'iideysadaa intaas waaye oo divide and rule walla rawajir way buu qayb iyo xukun walla rawajira marka umadayn way buu laa ku bilaaw qof kasta walaa si to taariikhda iska si laa ku bilaaw waqtiyadii hore ilaa hadda way balla ku wadeen divide and rule la ku wada marka horta aadana way buu king mahdi king mahdi ee sida oo sharafta leh meelada ay ka dhawaayti way kala waxa way meelo in ku mahdi ay dhamaan inta oo in sheegada oo hal gamaaso oo hamin ee maalan hajeedan oo iska deeyayaan waxa way marna umadun oo lafaquqi oo heer xun deerti arintiye eelku guntiis deerti dadka oo wadaanta angamahayan oo ha ku biyaan fadaan meele oo dhalinyaro fara badan ee runtii eedii eedan amaane tan kale way buu ahaadii weydiidi oo arintaha dowla meele ku dareeran runtii walaa hadda meele ku dareeran wal cusub ma ah aan weyn shal qaaday way buu afar kacdoon oo wugin oo digil imir flaam riyo hamariya jira kacdoonka kooy hay ki istaad cusmaan suulka dil kacdoonkii lamaad way hayay oo digil imir flaas ka hirimo matalan ki oo waxa way maarnay oo in sheegada RRA da hay oo la kadili waxa way maarnay in mid raay u soo in shaq Ilaahay in xariis Cabdalla Deero la kadili isla markaasna la kadili waxa way maarnay aabihi lixda gobol nagadi madaxweyna Nuno dadku way buu walaal in dili makasan laakiin way buu sayad madaxweyna anka nagada korto waxa way maarnay in sheegada li gobol anka nagada korto in sheegada korto samar dambe baad laakiin ka aragnay dartii li dili of us or rogo walka say way basalad cala jeelahay lan taawada mar walaa hormari lan kun wala dil aysi meega kacdoon wa ki horki oo istaad usmaan ahay oo digil imir usul ka dili ki lamaad way in dhimadeey waxa way marnay abdalla deero iyo in dhimadeen inshaad maashi en wiilki kenya hata ma arkaysay shirka hoggaaminay rr way in dhimadeey inshaad lan kaasan dhimadeey ki litu gobol way in dhimadeey waxa way marnay way in dhimadeey inshaad ilaahay naxsamado nuuno dhimadeey kan haddii way aragay way buu kacdoonki afraad waaye maadaama umadii oo dhan waxa way marnay hasla kati kulush waxa way marnay geeka qof kasta waxa way fadhay way buu lang nadiif e fadaw in meelas koofur in galbeed madaxweynuhu isku nagado marka nimay way buu horta aan hordhaagno aan digi walaan ku digi hordhaan way haytay
شخص بلا آدم إن دباته وحوى مرنا لينك جيسون مثلا شريف حسن لي هذوي قف كل لي هذوي دايركت أتاك وحوى مرنا بيرسونال أتاك ولا أقول أروح وحوى مرنا أنتي وحوى مرنا لين سوبن تعال كنت جاي تاسهايتي سببتنا مئي هذا بيرسونال أتاك هوب هذا سوبي ذوي بوه لانك هذا كسوبي هاي توي بوه قف كل دلالة قف كل وحوى مرنا هذا سك جيل هاي تين أسك ميل إنجيتين أسك كور كويسان مرك هذا كعذون كون وي بوه كعذون أو حوى مرنا ومدن ومدن توي يا ذو حوام مرني شريف حسن ده هذا ويك دولان ويبو حوام مرني شريف شريف حسن سيد جيك ويش جاينا ماذا حوينا كوفر قلبت إيو إنشقت هم أو إنشقت حتى وزيرك أو ورفع فين تويش جاين ده حمر لها كدري يا وحوام مرني أنين كوين ورمركي حتى أساسي ولين أنا ويكم إذا هدتك أدولت كوفر قلبت أو تابع سان كجر لكن مركي أساس لين contradiction أسكسوبيان منت contradiction أسكسوبيان يا ذو اللي قبل لين فدي يوم نفترج بهاني أو ويبو حوام مرني كشين يا هاي geeku marka lan xamar lo kusheen iyo qeylin horta ma baab lan kuwa dadku hadii xamar lo kusheen in way buu hadii ilaahay calafsho ku dhigina calafsho nagadaas lan ku gaado kormale darajo ilaahay kasi lan ku gaado male lan leeka goolaysade laakin way buu walaad ka doodas way la fadeey markaas in wal logic nagadan marka runti kacdoon kun way buu aha kacdoon oo eh xurriyad waayo oo eh sidii digil imir flux xur ngalay dul sheex xur ngalay dad sheex xur oo walaayeen marka geek lan ka samata bixi kara ay way way marka way la fadeeyeen in lagu doodo lan ka samata bixi lahay america oo konton eco state miya mas konton state ay sin oo ka sasa lagu koowi konton state eh wala muqofa waxa way marne president han stegas wala unta mi afar waxa way marne bay dhawle han tumi afar madax weyn wal fadaayeen oo bay dhawle han dareeran wala wal dhun iyo sheegayn mi hatta way la fadaayeen sharif hasan waxa way marne intii yoomidooban هل قف يو هاسكو سارن هل كاس قف شريف انتي لترتم لكن ويبو قبيل كاست هادي وساس شرحو اوقف قبيل كاست نو سار قف كي ملتا بذكرو انت انجين مرك ولو انجين ويبوها دتكي او شلي نقيبيين يا هدن افشو كديان مرك ولا انكو ديغا ويبوها لفت غارين لان ولا الاواي مختار رو ولا ولا الاواي جيك جبرتو هاس شرح دي جبرتو شلي دي او ديغي لي ميرفل هاني شرح دي واي هور دان ددا ان روغين ورنمي ويب وان ويسين كوت سديه ان قفنا برسنا اتاك مكسوبيو مغاغا حتى ان ويك مغاغا حتى هو مارني او نانيسه حتى او مثلا شريف سكين او كلا حتى ان لين ارنا شريف حسن شيخ اذن ان لير قفك كلا او ولا ان مغاشي ان لين كويرو مركا دات كوي بوا اليو ارمو فولو ول اس ارغاهي ول سفيل لين نيس درير ان انو قفن ولا ان كشيغانا قف بلا ادمن ولا ان كشيغانا وي لها نمي هو ويب واها digil imriflaha digil imrifli isin ka sa jirtaan ma eh reewanka reewanka isin ka sa jirtaan ma eh dadka dadka isin ka sa jirtaan ma eh malaa muqtaar ah dadku hor usoddu waa amandori youtube ka jirtaan 1916 hasbi haka dms jirti oo shir la qobaday oo kismaan shir la qobaday afshay ku sheegay way leeyay buuha abdunur madu waraabi oo haka dms ee waan dirsanay kismaan aan dirsanay shiraan in ku qayb galay وهني النقدي أس أول يجاي هني النقدي يعني. مركا دات كاين ويبوه easy follow واي. إسلام مركا حوا. وحوا مارنة دات كويب أرجاسة أنتي وحوا مارنة دات كهرة أنتي مركا يبو easy follow risk واي. لكن جيك دلني هذا هاد مركا دهوان إس ديكتان ويبوه. أنو جسقال جركة أنو جتومن جركة. لول شيف هذا لول شيء نمرق ذكر. ولا قليش شيء أنا ولا قليش شيء ولا قليش فدا وهل شيء أناي. لكن كعذون كون كعذون روم صدام إيه كعذون ويب بنا جذي ويب وها أقول كده دقيل إمرفلة إيه دقيل إمرفلة ميل كاست أسر روجو لكحور ياو يانا جذي كعذون كون إن شاء الله ويب بس لي الحق هذا ذي أي الحق هذا نه ويب وها كعذون كون وين جذي كعذون كلك قول يصدق يانا جذي لكن كل فداه هالشيء هور دعنا نسين كدقي أو هور دعنا نسين كدقني إن حاول نكون فرماجل أراولي أس أي dadku oo soo kordhalay waxa way maarnay dhibaatadiyo injeeyan digil imirfle la hada youtube da ka jirta ama door youtube wala san dad liddili annafta isku noola ma lan dhimadi aha ya yale marka waxa wa tado qof oro isrugto anti liddili afartu neef gaale waxa marna marixan ku qaadan misgeedi garbaadi ilaa ka duugi dadku marka way buu marixan nool makintara hoobi daarad buu makintara walaalka walkintara lan ka hoobi daaradna dugsada oo darajo ku way diyaawna lan kasta bahaadoy lan kasta bahaadoy un hadda way la sheegani way balam qof baysa qaadti lana laakin kullisho lan baysa wadan male kulli walaa qaadadeen kullisho walaa qaadadeen lan oo meel asharaf em ka jir oo baysan qaadanam ka jir
lankastay bo reed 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 la ku roog marka hal qof la eele eedanay lam qof la eele eedanay sid qof la eele eedanay xil dibaanada geeka oo duubayn hadii san doosho dhigasay oo aamana aamana gubirto walaale walakin xil dibaane oo meelo roogan meelayn kasaase dhigan sidaasina dhigan sidaasina way leeyin ha may farmaajo iyo khayr migel kale may beesahan siyeen way ku codsadaane habarto farmaajo qaboona way ku codsadaane ha aamana inta beesaha siyaan macnaha ma ay weergaasa meel way buu wardad kaasli in bees la ku qaado qof lahan indro meelun ni koy un ni xukumo han xil dibaane nimada sheegada oo baba saas lahayn kan wala dooraday in oo un wala ku sugaano oo un leen way buu wala dooraday un lana baba saas intu way sheegay marka dadka oo facebook ida galo social media galo lankasta haadoy wariyalka haadeen dadka la haadeen nimay ho way buu qabiil ka hal roojiyay lamudun beer way aragay way buu qabiil qabiil iyo walaal si tu qurun aragay nimay isan dhan walaal atin digil iyo mirifli atin reewnga atin war way buu qof sagaashan jir ee oo hin dhoole ee oo waxa way marna ulka ku tubaw hadii geeyka waxa way marna mas'uuliyad lan leen ka dhiibo isku dhaaf war kasto halasna isku dhaafa war hata abd aziz lafta garin hatii xil leen ka dhiibo usmalaha hadii hata usnaan leen ka dhiibo afar sano le wal dhamaaday way buu hata la shaqeeyay walaan diidan ma ay in uu isku horkoyno all niskendr os babiin dismoon kisto afarton sun oo waxa walaa mood walaa dhisan iyo walaa koreyba in hadan la baabi walaa walaa no korjeed warnimay way buu dad ka dhon walaal waaye walaal nis sheegoy dhalinyarada ha galaaso waxa way marne social media meel kasto ku doowayaan dadka oo boom boom yaan qabiilka hal roojiyay meelun qabiil walaa raaw mi jiro walna ma taraa walna ma nin taraa reed leenin dhike marka insha Allah way buu walaan an koy way buu inta meelun anin wa xuma daama gobay kaas laha in dibi oo xukaasha in dibi lan abwaan ay usay anta badan ku shaqeeyay way buu midnimada iyo in sheegad in gubaabada digil in barlu ku shaqeeyo dartiye ya anta an koy waxa way marne waan reer kun waxa way marne balan hor dhan lahayni marka insha Allah way seen kala taliyay way buu marka in sheegad in qabiil kale isku rooji midnimada ka dadaalo nanki oo dalkun iddad kun wal antara way buu insha Allah way buu in una dooron xil dibaanadna way sheegay yihiin xil dibaan nimay way buu isin jahwareerteen walaasin ka jahwareerteen way buu meel kasta fadhiidan hadan waxa way marnay waa hadal is khilaafsan sheegaytan meel isin rahaw maluk xil dibaan oo isku dhaafay buu dawlad walaa raaw majran meel kuwaasin sheegay dawlad walaa raaw majran farmaajo walaa raaw majran khair walaa raaw majran war isin dad king iyo dal king walaasin latin dulkin arbac rukun ku bilaawday afgooy balag aad dalfadaa ee arbac rukun ku bilaawday illa iway keen digaasana dad oo dadkaasi to dulka maqan hanaga koro haan lahayd dadku ku koro in isin ka talatan in isin doortan xil dibaan hadii isin atin marka insha Allah way buu aha kulugin siin salaame waana dad walaal ee oo midaysan ilaahay hanoo dhiko khilaafka ilaahay hanoo bi tan kal way siin sheegay way buu lan ku giday ka oo Sharif Hassan eh an way argahay way buu aha walaal waqtiga in isku dhumiyahay oo 24 saac waxa way marne garow usan ka baahayo meel usan ka baahay intan ka baahay walaal si taad xilugo maamul an baahanba midna way buu Abdulla Isoobo wal usahay male waqtiga way buu garow in ka dhumiyday waqtiga keen ka dhumiyday war hadii aad wal qobati hadii aad wal qobaneen way buu walaal hadii dhameystiran way buu anti doorasho lagu deero dhameystir hadan san rignimay ahan is sharaxa laakin way buu Abdulla iyo gudoomiyaha dalka walaal dadkaasi tooy buu wal danta ma ka jirto hoobi idaarad inta dabar horto sharif hoobi idaarad inta dabar horto marna kismaayo waxa way marne lambiloodada fadhiido marna saudi waxa way marne lambiloodada fadhiido waxa way marne lama usbuucna garwada fadhiido dadkii ka okay task ko way tan lama doobo dadku musharaxiinta eh ad walaadhaas ka sharaxayto sharif xasan walaalkay ata eeda kin jeel madaxweynay ata walaadhaas ka sharaxayto way buu baasidi oo koofur galbeed oo canshuurta ku qaadi dadweynaha way walaadhaas ka sharaxayto haddii aad dibadda beesada ku qaadatiin way buu dadka laakiin ka dhiibi walaadhaas ka sharaxayto hanas way dadka oo muwaadiniinta oo digil imirflaha eh oo fadaayan in yoona madaxtinimada hanis sharaxan canshuurta la qaadahay oo ku qaadahay koofur galbeed in wala ku sii budget ku way sida Europe tun un argan amkal America way buu dadka oo has sharaxayaan budget ka dawlad la taa wala ku sii ada beesada shariyada la in aad isticmaalamee beesada budget ka oo koofur galbeed yeedan la ta
وحوي مارني وحوي مارني روبا والكوسي إن مل رايوس إن لفت قرن والكوسي هيلو والكوسي بس هذا شال قيب صدا ولا هذا هرد أنا لانكست ولا أسو ويدون ويدوي لكن ويبوا هروي في لد أن كوير من كوار قارس داس دتك كوير أزوم أدي ملا كوريتي ولا سو بيلته ولا سو بدي توس سلفت هذا ملو مركو لكن كوبانيا ويبوا أن كوار قارس تو ku gargaar stoway baad dadka has sharaxan digil imir fluway xaqaan leen intii has sharaxan dad walaalnyoga ee waaye dad oo adawki ma afar sano dhamaati aadin hadii laakin qor halka nagadaas hadii oo qoroon iyo halka nagadaan laakin way likin ku baahan yahay ba kulusho in aad isku meel iska sheento oo aad marti qaado oo kulliin ku sheekaystan warmaynin dan ee in isku sheekaystan marka marka taasa gabgabeeyay dhamaanti marka si salaame insha Allah way buuha in خيري عف ماذا سنرجعي دكتوري أهدي هذا يا دمات سنتاي وحنو ملاينا يا ماركيس سفر كاغي كومتا لجرين إنا هذا الشد لكي انت تكاغا كو باهدي وين كو السلامة يان عاوة إن شاء الله مركيين خيري عف ماذا نرجعي لكن مختار بتري يو كورنيل قيلي ايا وحي ليهين مختار بتري او نولوش تيسي وريا ورافر ويلي يسي لايف يسوقف عندهن هذيك مركو كواركو حوليه هلا يسوقفتو مركو مسوقفتها اوكي بسم الله مختار بتري كورن الجل هذيك انا واهو الرئيسي او كسوقه بنت انا مختار بتري واكن لايف وبو جرا اوكي مختار بتري كاميرا دقبو مختار بتري ووريا فرافرن يا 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 سلام الله سلام الله سلام يا اما سلام أبو ما شاء الله إلهي كانوني هذا كستسدي هرمي هذيك كورانوها إنك سايتي لكن هذا ما شاء الله إلا أنك فرح سنة آمين آمين سؤال عنه هو أبيرايم هديس ما حقيبة كوي هذا مركة شريف تنكر أنه مكي شاقي إلهي ندافسي شريف صوته شلعي بالدريشي ده كان قالي حدر جيك الدريشي ديز أرقاس أيقب ها ولاد جيك ونطة كورن نكشانه ولما ديار دو ستيار نكشانه شلمي كرد ولو كاره هنيس دكوهينو أو أرضي حبت دكوهينا أو كويو حسن شر كويو نغان شريف كويو نغان يعني اللي بارده أو بنون كاره هالك نيس دكانه هبت كبتيغان دكانه بناك لباتي فرسات ديغني يامي بيدي مربو كفكونا هني دي جاي ديارة بكويت بيرت اللو مشاكل قلجاري مركا ميحا اللي هين جيه كتياني مي براباي انتين لما ديارة أو بوتو مع الإعلامية بالكي وذان ونصن سنتكاردو أن حفلتك وصوبسني ونصن دبال تقوي إنه أقول لهم تاجرين كان نارقوا أقولن أقولن إنك سنين براوي ولا أقولن إنك براوي أو مركز أرجاسة تيا وجي في مالك لوجي تاس ترتين نيبو براوي وني صوت مرك لكن بسبرابن حل شيء مشرح اللي وذذا أو أرجدي خبته هي ديار يا حباور حب كرالن شامي I am Narayan Sanjaya. Hadi kabil membetulan, apa dia membetulan? Kabil mahasiswa, lakin, tuh baru masyarakat ajar. Sukul makili, lakin half sentir tu bud. Allah itu lahasi. Oh dia ada kita pikiran habat bawa habat keras mencari hasil terlahasi mac. Wah ini teruai. Melu walau kejar. Hanas tuh perawan me ayam me antipapa. أنا كلام بس ما اللي ياب أن واحد اللي جاه قف مشرح ما دحويه لما أه وضد كأنك فرف على فيسبوك أنت وير قل لي هبل لفت كرانك بس بيبه بس فعلا بيبه أن هدي وسأرتع أرجع سأي تاجر ولا تكي أو تاجر سنا شنت أو أرجع أن شنت كارا كم تهرادي أو باشلاي أو أرجع سحب لذا دكتور كرش دكتور كناي يا أنت بفوقرش بس تنقل سينسيه لكن اللي أراه لفت كراك إيه تاجرك طب مش شرح إيش الشيء ولا أسبوع ما ياب إنك ياب بدنا يتكيك عن أرجعها بيدي أرجعي لما مش شرح إيه أو عالم كي إنكريز كي عالم كي أو أرجعي إن ما يلهاي بقولت فضل أوكي كي بلوكا أنت حتى هذا حسبال دكي كي كوفر كل بلد ما في كابي مش شرح هو مركل ورسل مركل اللي رمش شرح اللي ري ميلان كده كده هم ميالو لك على الكاس ولا على الإنجليز كبير
فضالو مشي كشيغي لحظه قبل بيحي كحقن ايغا غانت كوايه تلفرا كوميينا مخاتله برلمانكي هور هورتيسا لوغو دلاه بين مدو يا لا بيري تاس مخيهت حريته كهور وحا كدنبي ان عبد الله نيك ليرادو ان زوبه ان وحا كلو جيري ان عبد الله ديرو الله ونخريستو مدو نونو مالنتي او كديمناي هوتيل كان ان كو يالو وزير كما وزير كارماها غوداه امنيغا هاديرتان هوتيل اسغو ولي سيدي غو مقاله او كر اسلام دو عالميه ما قاري كلي شيل نو كلي ان كلي ودد اي كاسو غلان رغي شباب كا وي خيرنيد دولتي حسن شيخ اي هرتي كلا تاس الف معناها لو فور مخي هي ود كلا وارونتا سلاد علي جال كلي مينا رك فر بدن ايا هورتاغنا شبابكي وي كتلابس اسغاي توس او تگه مركي لا دقاير جيركي سرساسه وي كموقتي وي كموقتي دول بن وي ارغت اوكي وحا جرت وحا ليرا ديبن دابيو او هو شيري شليو درات ان سو بلو ونن xornimo ka hor soo bilowbtay oo especially tooshka anaga nagu lahay anaga xiranna inoo sameysta badbaad la yiraahdo anaga umadana nagu ganacsadaan anaga wax magac walba anaga inoo bixiyaan maanta marka laga hadlay deegaanada gudlaan awaartii daraad ugu dambeysay dhacaysay $1,920 ay ku wareejiyeen gudiga awaaraha heer comfort galbeed oo gudlaan jooga Soomaaliland dadka ku sugan walaalayeen Soomaaliland anaga horta aan soo heshiin meeshii naga joogan leenahay heer comfort galbeed meelba ay joogan diban u soo qabanaya ee kornel geli ee muhiim intaas sara kornel geli hadii aad maqleysid waxa raba inaad ku soo noqoto sida uu dhaqsiyaa badan kornel geli waa nin diba kornel geli oo qol suugaya oo qol suugaya insha Allah ee run taweyn ka taqaan kornel geli oo gelle qadkaya ka baxayaan jeemiga laakiin waxaana insha Allah taala waxaan adeegaynaa marka si xisaabtan ku jira hagaayn wadani kor gelle haa soo qabanaya kor gelle waxa ka dhacay soo qabanaya ee sultan kale dimbale kor gelle adiga aad rabtid inaad banbaan ku qaadato waxaad ku soo shaqtaagtaa digli mirif waa dad isku tagay daarood baa u badan iyo digli mirif waa dad isku tagay daarood baa ku jira dir baa ku jira hawiyaa ku jira waxa hagaagay okay ha ahaato konfur galbeed maamulka dadka maanta u arkay federalismka ayaga naasooda nuugaya oo afka ku heesta ayaga haddartan ay arkeen aniga 72 sano ka hor 80 sano ka hor ayaan anigu soo jeediyay adduunyadan u sheegay 4 qubood caalamkan xilliga ka dhaadiciyay dan ayaa igu jirtay sababtoo ah xaarka maanta gacmaha aad ku wada sitaan ee saxaraha aad ku dhex dabaalanaysaa dhex fariisan ayaan anigu ogaa okay Soomaali federaal hadii ay maanta qaadatay dan ayaa cid walba ugu jirta danta ugu jid waa lagu kala badbaadaya
تصالح هذا وسوقه معمولة كونفور قلبت إمامه كبطلان عن سبربرليجو بطلان وحال قوميدو حال وحال قبيله كليا ما أنت كونفور قلبت نوح عن أنا جوجا هاي حلبانو يو وزيرو يو أجاسيمو يو كوبا كلا يعني أو دبوا تاجن معمول كونفور قلبت شريف حسن وجاميو إن دكمو إسكداية طول حتى عينك كسو جدا أبا عينك كسو قلا إن شبلا هوس إباي بقول إن كده جنين لكن ما عمش أي مادن وانوكي هاي يوح مش كاني أوكي هبا نقطة تامدي دني هدي ما أنت دبي جاجا مروحان هركي تري دبي جوا فدرالي أريك الله يحو ما لنا بير أيدو أفجو إلى جو إلى يجوي أوكي إن شبلا هوس مركان الله أبتو أفجو يا آيات ال يا لغو لغو درا يا إن مقدشيو حقيقة أنا كوشي جاي بيرتي تجاوز لدي هجري كتالي أو ربضين تأمكيت كيلي إذا أفقوه كتالي أيا لربا إن كان عصة الصومالية وكسو جيدة عدادي قلقدو دي مغتشو إيو كوبي عناقا نالب شيء أو دقعان عناقا نوحيقي إن أيقا أي ديوان ميشان لغا ديو كالين شدال أو بحضو دمستران دادنا لغي إيبيو أفقوه يا تليانيقو أسامي أي ترين أو بلعد كسو بح إلا مغتشي قل أيو كتاري واي حمر ديقل إي داما لير أي داما إسلان بي هيدو tamaatim ku ibsan jirtay cagaarana banaanka hore marka afafkeeda hore daama wax liiraad anigu ma aqaan digil imir flan maqli jiray laakiin markii digil ee daama la yiri shabeel isteed la yiri waxa sheekadii loo soo bedelay maanta lagu soo gabagabeynaya caasimadii ayaa sii balaaranaysa afgooy waa inuu ku darsamaa ama ku soo darsamaa muqdisho afgooy hadii muqdisho uu ku darsamo dibin daabiyadii lixdankii ka hor aniga aan federaalka u sheegay umbaad wali wadaane kismaayn kenya ku darsami doonta taa ogaada ku bishaareysta waxaan rabaa xildhibaanad inaan u soo jeesto xildhibaanad koonfur galbeed gacantiina midig 17 of November gacantiina midig ayuu ku jiraa masiirka koonfur galbeed haddaan idin sheegayaa masiirkaasi oo ah hadii maanta laba arimood aan u barbar dhigno Xuseen Cusmaan Xuseen waa nin galadii ah ka soo jeeda degmada Afgooy oo Koofroon ah Xuseen maanta ma wado wax la yiraahdo ummadan ay ku qanacsan tahay ummadan u roon aniga waa adeerkay laakiin runtaan u sheegayaa duu imaqlaa ii hoos joogayaashiis waa inuu ogaadaa Xuseen oo adeer ma hoos tagi doonta degmada Afgooye degmada Afgooye ma hoos tagaysa magaalada Muqdisho dhul ayaa xamar ku tuhmayaa ee kii gudaha ha geynin xamar waa inaad ogaataa taa okay lagu ma diidana koonfur galbeed waad ka soo jeedaa digil imrif la waa tahay ruux la yaqaanaa tahay laakiin ma safkaaga ha ku doorsanin shilimaad ugu soo siixid ku soo dirsatay anigu dawladdii farmaajo maanta laba qaybood waa haddaad ogtiin haddii kale ninka la yiraahdo muqtaar roobow meena ku farxin ayaga hadalkiis dhaxalgalka ah wuxuu ahaa haddii aan anigoo u dagaalamayo inaan nimankan khawaariijta ah ee nimanka dharka dawladda sida ee kuwa qabiilka isbaarad u taalo guushaan ka gaari ayaan iska wareysan doonaa ama anoo ku adaan ka geeri ama anoo hooshaas ku jira ayaan ku geeriyoon doonaa hadalkaasi wuxuu ku noqday mid lama ilaawaan ah aan laga kici karin gurdawa ayuu ku riday walwal iyo walbahaar ayay ka qaadeen ta ayaa keentay in lafta gareena wasiirnimada uu ka soo cararo Xuseen Cusmaan oo iska soo casilo ninka maxaa ku yiraahdaa NN Gaasimiina wad sugida koonfur galbeed la keeno hadda moogtiin Xuseen Cusmaan Xuseen iyo ninkeeda lafta gareen inay laba qorsho u jiro qorshaha maanta aan ku sheegay lafta gareen maba aanay Xuseen Cusmaan Xuseen ayaa la wadaa horta marka uu goonays waa inaad taa ogaatiin taasi waa inaad ogaataan Xuseen Cusmaan Xuseen ayaa la wadaa lafta garaan waxa weeyaan hadii waxa dhari ninkii u dhawaa dheefta kala boo ninkan ha ku dhawaadaa la yiri labada dhinac meeshii u sheen u dhici karto waa inaan u tuurnaa sababtoo ah wax kan looma socdo Shariif ayagu uguma jiro maanta uma saarna miiska Shariif maanta ayaga kama baqayaan oo maanta waxay ka baqayaan lafduungasho ku noqday Muqtaar Roo Cali Abu Mansuur ninka ay diidan yihiin waa ninkaasi dalleyda guud iyo kuwa daalimiinta ah shabeelaha hoose waxay yihiin waa la ogaa waxay ku sameeyeen maanta wax kale maanta ma diidana dagaalka ka bilaabma magaalada Baydhabo afafkeeda hore ilaa dhul shabeelaha hoose ilaa laga geeyay ay buutay bubiga shabeel meesha uu ka darsamay midka Jubba ayuu Muqtaar Roo iclaamin doonaa shabaabii anagaan meel mawada joogayno nin walba dhulkiisa u helaya inkastoo shabeelaha hoose maanta sidii hore aynan ahayn dadka tirsan beelaha digil sida tunida Ejid iyo Biimaal iyo Galadiga ay hubaysan yihiin yacni sidii hore sheekada aynan ahayn maanta haddana taa ay tahay laga maarmaan anaga waxay laga maarmaan inoo ah hubka dhalinyarada maanta inay isdifaacaan deegaankood inay difaacaan inay iska dhigaan oo maamul ummadan wada taageersan ay ku daba feelaan ayna ka dambeeyaan maamulka cusub shacabka raali ka ah inay hubkaas ay tiiriyaan ay maamulka soo raacaan maanta taageer iyo tir waxaan isugu keenaynaa anaga Muqtaar Roo Cali Abu Mansuur dowladda Soomaaliya haddii IMF baalinada baxashaan lacagaha adduunyada bixiso amba yacni oo idinku xirtay shuruudaha musuqmaasuq badla dagaalamaysaan
one week ago hadii aniga aan musuqmaasuq aad idinka la dagaalamaysaan hadaan idinku taageersanaa weekii hadda aan ku jirno musuqmaasuqii idinka aad la dagaalamaysaan ayaad baydhabo u soo rarteen ogaada dowladda dhex soomaaliya sababtoo ah lacagtii maal oo wasaaradda maaliyadda soomaaliya intaad baydhabo keenteen ciidan daraawi ciidan commandosa ciidama kale isugu jira ayaad keenteen iyo gawaari aan rasaasta karin xabadda aanan karin bil la yidhaahdo ayaad baydhabo ka soo dejiseen idinkoo xilliga taa miyayna ahayn tii lacagtii shacabka soomaaliyeed aad habeen imaan leedin ammaanada waa inaan dhowrnaa okay maanta waxaad rabtiin xilka koonfur galbeed waxaad leedihiin koonfur galbeed laba arrimoodaan isbarbar dhigaya idinkoo raaliya waqti halaysiiyo laba arrimood koonfur galbeed maanta shacabka koonfur galbeed guud ahaan markii la fiiriyey idinka ayaa madax u ah tiin xagabi ii dhigee kii wax u qaban lahaa ayaga ay rabaan ayaad diidan tihiin kow idinka inaad wax u qabataan iska badaa idinkoo madaxdii ugu saraysay dalka ah madii hortiis mimal galaa yidhahda rafkowe xaggee ayaa idinka waxqabadkiina uu maray xaggee ayuu waxqabadkiina idinka maray haddiiba idinka ninkii shacabka koonfur galbeed guud ahaan soomaaliya ayaad madaxweyne u tihiine maamul goboleed hogaamiye goboleed maanta shacabka ninka ayagu u baahan yihin haddaad idinku diidan tihiin wax ha qabanayn wixii anaga aan rabno samey haddaba ma idiin sheegaa sheekada ka dambaysa sheekada ka dambaysa waxay tahay 2021 marka la gaaro 2021 xisbul xaakim wax la yidhahdo ayay ku dhawaaqeen waan dowladda federaalka soomaaliya xisbul xaakimkaasi waxa weeyaan waa xisbiga golaha wasiirada haddeertaan iyo kuwa nabad iyo nolol gebigooda ay ku jiraan xisbigaasi waxa weeye haddii lafta gareen ama qof kale hadduu ku guulaysto koonfur galbeed dadkan la keenay wax kale looma keenay ma xuseen cusmaan haddii meesha la keenay in sanaadiiqda koonfur galbeed laga bilaabo gedo ilaa ibaaibakol ishabeelaha hoose ninka ayaga maanta ay keeneen haddii uu guulaysto inuu shacabka soo hordhigo codadka ku rida inuu yidhaahdo uuna guddi sameeyo u ololeeyay dowladda dhexe taa ayaa horta ka dambaysa anaga teatal anaga aan leenahay maanta ma jiro miiska ma soo saari kartid in la yidhaahdo wixii anaga aan rabno waa inaad samaysaan qofka anaga aan keen xildhibaanada xildhibaanow koonfur galbeed maanta keliya wuxuu u baahan yahay mukhtaar roobo cali abuu mansuur 87 cod oo keliya intaasi ayaa ku filan oo keliya ama laba maadee sheekada noqon doontaa waxay noqonaysaa guushii anaga aan geed dheer iti mid gaaban anaga aan u fuuli jirno u kori jirnay ayaa degdeg noogu imaanaysa ama musiiba aan loo meeldayino tan 4 sano lasoo dhaafay mid ka daran ayaad gacmihiina ummaddan uga aas-aasi doontaan adduunyadan idinkaa la idinka wareysan doonaa xisaabteeda aakhiran idinkaa idin dambaysaa kar koonfur galbeed guules meel baad adduunyada ka joogtaan aad ayaad u mahadsan tahay cornel gelle fekerkaaga saliimka ah doctor amaan dhowre ayaana barnaamijka marti igula ah wariye xasan oos ayaa fadhiya ma arkayse wax u sheegidda wixii jira ummaddan waa tan aan ma arkayse hawsheenni gaarka ahayd meel intaan soo dhignay aan u sheegayno ummadda xaqa aan uga leexanayna inaan ma arkayse teeni gaarka aan gudanno adiguna sida fekerka saliimka aad ula wadaagtayna aad baan kaaga mahadinayna doctoramadhowyahaygaba koonfurta soomaaliya dad waxaa ku jira sidaan u caqli badan oo dhallinyaro ah taariikhda la socda wax qoray siyaasadda geedgeed ula socda maasha allah dhammaantoon la fiirsadaa inta ka dhegaysadaasi adiga cornel sinsalaame salaam kubacda way buwa cornel gelle way buwa koley wejiga way in nagya way buwa lang eed yar laakiin caqligaa iyo fikirka markaan fiiri way buwaha lang oo in sheegad way buwaha meel dheer ku fikirahayo ata way buwa lang qadiyad leh ata tiite kale way buwa walaa hadda an oo walaagay ananka jeela ina soo beday oo eh ad oo qofna hadda personal attackan ka soo bane iyo walaagi oo umadun maseershahay ama an faylahay iyo walaagi ku qaldanay i walaagii la saxan lahay sidii liin saxan lahay ayaa ku sheekaytay marka eedi eeda kiin salaami waanu barasho fayl insha allah wejigaana eedi eeda waxa waaye ma arnay hadda waa boon aragi marka barasho fayl insha allah waan eedi eeda u mahadsanta cornel gelle aad aad u mahadsantay habeen wanaagsan asalaamu calaykum idama alla fardowsa qof kale ma soo qabtaa mise waa daasanta gabar okay waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto ma arkayse meeshaan dad badana ka buuxa abwaan dulmidiid xataa wuu joogaa abwaan dulmidiid haddii aad joogtid waan ku rabi lahayn sidoo kale waxaan rabi lahaa haddii aan arkaayo ruun sidoo kale gabar iyaduna halgamaa ah weeye ma arkayse aadan malowo baa jooga dadkii macnihii de ummaddii o dhan way fadhida iftiinaan arkayaa abwaan dulmidiid haddii aad joogtid ama ma arkayse ruun haddii aad joogtid waxaan jeclaan lahaa in hal mar
aad gacanta soo taagatid si aan ma arkaysay dhitoorka aad u salaantaan oo aad isu aragtaan caawa markii ugu horreysay aan dhiilaha ruun ma joogtaa aadan malabo uu joogaa ruun cali hadday joogto fanaanadii aa joogta fahiima joogta fatima iimaanaa joogta haddii aad joogtid ruun haddii aad joogtid waqti badanuna ma jiro fartuun cabdicasiisa iyaduna ma arkaysay joogta ma arkaysay dhammaan dadkao dhan waa soo qaban doonaa laakiin maadaama adigu safar ah tahay waxaan jeclaan lahaa in ruun ma arkaysay aan mar arko doctor cali baaba gacanta soo taagtay isagana waan arkayaa ya doctor cali baaba cabo mukaasha ku jira dadkao dhan way buuxaan doctor gacantii hadde yaan soo qabtaa isleey moogtahay aatoo dhan abaan dulmadiid mar ma soo qabtaa okay abaan dulmadiid ah wixii abaan dulmadiid aan soo qabanaa abaan dulmadiid dadka macnihi dalkan wax ka horreeyay ku jiraa abaan dulmadiid kamaradda qabo doctorka ma arkaysa wuxuu fadhiyaa caawa ummadda wax loo sheegayaa sida xaqiiqada ay tahay abaan dulmadiid haddaadan diyaar ahayn fanaaniinta iyo dadkaasaan u gudbayaa abaan cukaash codkiisa meeshaanu ka baxay abaan dulmadiid waa qaban weyday abu asharow aawa ma ku jiraa aw faad abu asharow faad faad aw faad ma arke war faad gacanta soo taago wariye sare tiimkeennii faad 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 maba arkaayoba gacanta soo taagan yow maxaa kugu dhacay maxaad caawa la gambanaysaa doctorkii dhammaayaa fadhiya madaxeenaa fadhiya caawa caawa maba ahanba inaad iskharkharisid iyo ama aad luuq gashide okay ku aaway kamaradda faad maxamed abuukar abu asharow waan rabnaa caawa inaan helno faad gacanta soo taago maxaa jira contacti waa nahay i hope may hadde gacanta inaan arka soomaan kamaradda faad kamaradda soo dalbo kamaradda soo dalbo inaan ku arko muhiim waa caawa ya aniga hadda inaan arka maas ukaadi waa raadina horta broad view request wallaahi billaahi ma faad oo caawa aan weynaa waa dhibe ukaadi where is faad raalli ahaada insha allah wariyaasha iswaraysanaya caawa marka ugu horreysa maxaa u saaran faad abu mansuur sawirkiis qof ku saaran isaga maay maxaa jira faado waa lagu la-yahay caawa in lagu arko waay faad waa lagu la-yahay wallahi macaadi ma aan ukaadi horta faad in lagu arko waay abu asharow inaan arko waay ya abu asharow maris dhibaataan isku qabnaa ya ruunaan soo qabanaa abu ashar waa ku waayey xoogo waxaan u maleya dhanka contactiga gabadhaan ruun ah iyadoo doctori waa gabar halgamaa ah hadda kamaradda aan soo qabanayno ruun cali baa la yidhaahdaa waa gabar ma arkaysa soomaaliya ku nool in badanna siyaasadda koonfurta soomaaliya ku halganta sidaasi daraaddeed ruun waxaanu ku baraynaa caawa waa taqaanaa barasho kaagama baanaa doctor cabdullaahi ibraahim xasan amaan dhoorey oo ah madaxa guud ee saxaafadda koonfurta soomaaliyeed ayaa fadhiya caawa garabkayga bidix anigu nafsadayda aadaan u faraxsanahay si saa'ida maxaa yeelay waa dad aan ma arkaysa waxaanu nahay tiim soo wada shaqeeyey oo wada shaqeeya isaga iyo faaadka hadda aan in badan raadinayay casharow iyo maxamed ibraahim wadani mukhtaar batarigii hadda hortaa inta ka hadlay iyo ma arkaysa wariyaal fara badan marka soo dhowow barasho wanaagsan markaa xigtana siyaasadda marka caawa horta waxaan rabaa inaan doctorkan waa imaqla doctor oo horta anigu dhibaato badan aan kasoo hadalnay dhibaatadii aan ka hadalnay qofka u muuqanin maanta in uu baydhabo uu tago
oo qayri farmaajo warkooda uu yeelo oo ii sheeg dhibaatadii aan shalay aan ka hadalnay maanta inaan taagnaano ma bilxaqiiqatilasuuso aniga dadkayga dalkayga maxaa ka qaldan soo odayaal ma lihi odayaal dhaqameed ma lihi ilaahay waa kuli dhalinyaro ma jirto miya habeen io maalin anu waxaa anig adiga labadiina wadan nabadaa joogtin ani caruurtayda haysa lahay waxaan u taagannahay sooma ahan in oo dalkeena io dadkeena oo isheeg oo ahaado dal nabadgelyo wadamanka kale aan ku dayano mideeda kale waxaan la yaabanahay dowladda federaalka ah koonfur galbeed maxaa ku soo saldhay waxaan kaloo la yaabanahay anuga dadkeena aaway horta halaasa la isweydiiyo waa isweydiinta ugu dambaysay abdicasiis lafta garan iyo xuseen horta xuseen baakimo igu jiraa ani io waxaa ku ballansan ninkan la yidhaahdo aadan ingiriisi ninkaas waxaan ka rabaa barnaamijka iigu dhiman oo dheeraad ah marka barnaamijka markaan aan kasoo tafatirta aadan wuu ila ogyahay waxbaa noogu socdo meel ha iyaal abdicasiis anigu waa u tagnay anigoo isla socono oo dad hebel hebel aan dhihi karaa u tagnay abdicasiis aniga sharciga islaamka haddii la fiiri abdicasiis islaam waa anama dhihi karin wuxuu igu dhaartay in uusan isa soo sharaxin wuxuu yidhi saaciga naqato u yidhi markaa isa soo sharaxay maanta soomaalida idaabanaysa waa 200 qofood beri ka maalin waxaan waa dhaxalgal wax been lagu sheegi karo ma ahan abdicasiis habeen habeenada ka mid ee waan arkay markaa arkay waxaan dhaha walaalowsa hotel doorbidaa ku arkay waxa uu yidhi waxaas ma suurtagalaysa nin hebel aan dhihi karo dowladda xilka haya markaantiii ahay islaan eedadayna way la socotay markaas waxaan ku dhahay abdicasiis saasaa laguugu sheegaya maxaa ka jiro markaasa wuxuu yidhi abaayoy aniga dalkayga iyo dadkayga farmaajo iguma diraayo uu yidhi khayre khayre io farmaajona tol iima naqanayaan uu yidhi io koonfur galbeed ayakana ma lahan warkaan dhegaysta abdicasiis hadduuna fiirsanaayo mase ii sheeg reerihiis ayna fiirsanaya ha u sheergareeyaan markaasaa waxaan dhaha oo abdicasiis oo admaana lacag lagu siin ani wuxuu yidhi caada qaadato miy qof digil io marifla ahaa mideeda kale koonfur galbeed dhibaatada haysato khayre io farmaajo warkooda aan yeelaayo maxaa xal ii uuliy markaasaa waxaan dhahay war kale kuma dirsan waa mahadsantahaan dhahay subaxdii baydhabuu ka degay qofkaas ilaahan kugu dhaariye iishe doctor amandore ma dhihi kartaa islaam waa caqiidada islaamnimada oo kitaabka jaamaca loo marayo dowladda waxaa u fahmay dowladda federaalka horta ma ahan dowladdan dowladdan waa dowladda futataaga waa waa dowladda koonfur galbeed loo soo dirma war habarta odayga alla saaraa maqli jir adig war wixii taariikh laga soo sheekayo waxba ma tarto doctore saaka waxay taagantahay yaa tol ahooy baad hadduu imaqlaayo ilaahay waa ku rooya ii sheeg akhyaarta ku jirto abu abaan dulmadiidow adigiyow aadanow shamsoy kulliyow maanta waxay taagan tahay waa la go-ay toosa loo go-o ay taagan tahay abdicasiis lafta garad nin mas-uul ah oo ilaahay sow ila ogyah oo ilaahay ani idaalacanaya haddaa kalaan been ku daro wuxuu u soo dhaartay wiilkii in uu yidhaahday ii sheeg aniga hubbaa farmaajo isoo siiyey khayrana wuxuu isoo siiyey lacag ii sheeg diyaaradda laga soo dejinaayo baydhabo dhexdeeda oo buruufiyada lagu soo daadgureynaayo lacagaha boorsooyinka la keenaayo maatadeena shalay wax ma loogu qaban karin mase ma loogu qaban karin mideeda kale waxaan ani aaminsanaa in wiilasha yaryarka la isku gooyaa la rabaa taas ma dhacayso horta ogaada waxaysan dhaceyna 217 qofood ifiirsanayso haddaad u tahay koonfur galbeed ka soo jeedo waxaan ku leeyahay nin yuu aminin abdicasiis lafta gareed wuxuu uu diyaar u yahay uu baydhabo walaaqo shariif xasan shan aaday asiga fiiri wiilka boqorka baa imbakool u qoran tahay baryahan asuu xayaysiina qandaraasa laysla galay hala fikiro aqligiin ha shaqeeyo waxaa qandaraaska laysla galay waxay tahay shariif inuu baydhabo dhexdeed oo nimankan ee walaaqaan qabiilo laysku dadagaalay rabaan qabiilo layskuma dagaalay taas mara gaduudanaa dhextaala dhiig inuusan baydhabo dhexdeed uu ka dhicin oo qoryo dhalinyaro uusan ka dhamaynin waa ku talagaleyn oo ku dadaaleyna soomaalida ifiirsanaysa waxaan leenaa yaa hogaya yaa ba-yaa taagna ilaahay subxaanahu watacaala musiibaa nalala maageya musiimada nalala maageya taariikh hore lasoo tiriyey iyo hebel iyo maanta ma joogo
maanta waxay taagantahay yaa tol ohoy yaa wax noo qaban karo war gaalka shabadeysa haddiina noola keeno maanta oo wax noo qaban karo dhallinyaradeena in la baabiiyo la rabo war fiiri ninka ina adeerkay ah waxaa lagu jiijiiday Puntland ninka ina adeerkay ah waxaa lagu xiray Puntland ninka ina adeerkay ah waxaa lagu xiray ishay gaal jira ninka ina adeerka waxaa lagu toogtay ii sheeg maxay ahayd school police ninka ina adeerka waxaa lagu qarxay wadada dhaxdeeda ninka ina adeerka waxaa lagu canaansanaa afgooyay dhaxdan naagta ina adeeradeeda wadada lagu jiijiida sida kaniisad camal ah wadada laga furtay war maalin daan social media caanan ka naqan waa uun ana hadda wadooyinka qaar shareer la'aan ma marin jiray abaayo maxaa kaagal raxbeen weligeed aleed ma ibbixaysaa leeda ayada xaasid isku ah marka haddii aan aniga dismuraal aan sii naqdana maanta horta tabar yara anigu waxaan leeyahay saaka waxay taagantaa nin walba odayay oo yaqaano mara gaduudan hala dhiga bay dhaba dhexdeeda inuu dhiig ka daato uu raba inuusan horumar dad gaarsiineynin aa la ogya ya haddaan aniga bilxaqiiqa aan ka hadlo nin kayri farmaajo usii soo siiyeen iyo lacag oo ku faantamaayo wuxuu yiraahday Cabdicasiis warkiisa aan dhameeyo wuxuu yiraahday maxay ahayd saddexda gobol oo aan ku booteynaysiin kuwana gadaan ku darayaayo kuwana Muqdisho lagu soo daraa ilaaha niigu dhaashe qofkaas ma dhihi kartaa walaalkay waay inikay doodanii dhextaala Cabdicasiis lafta gareen ninkii qabiil ku taageerayo ani waxaan dhihi lahay saaka hadduusan jufaday ahaa lahay wax baan samayn lahay balse ani jufadaydi ma ahan oo wax kalaa la ii arka Cabdicasiis lafta gareen erayada kasoo baxaysa oo bay dhaba dhexdeeda soo joogo hadabaadka uu noo soo jeedinaya horta naga daad taasu raali gelin ha naga siiyo hadduusan raali naga siinin in aabbiis uu yahay ha ku ekaado aadanu taasan taagana khayro iyo ani haddaa labadiin hooyo aabba niga dhigto waxaan leeyahay hooyada iyo aabbeen ku ekaha muslimka masaakiinta oo hadda 4 sano la soo lugoy waligooda lugoosanaayeen war kaniisadii oo isheeg oo gaaladii aa wadadan dheer ka furo gabadhii lama hadiyo la wadanay laba isbuuc saddex isbuuc la soo haysanay dhibaatadaas ma haysata aa u soo kacnay maanta diinana leeyahay uba qayri isoo siiyo farmaajo lacag isoo siiyo baruufta ku imaada ma arkino diyaarada ma arag bisii hadda diyaaradiisa markay soo deganayso gaariga oo isheeg oo kasoo baxay waa u jeedeen muslimka been ma sheegayo dadku been ma isku marqaatay kici karaan ani taasan taagana wax oo lasoo duubay oo lasoo sabiray bay dhaba dhexdeed oo dhumi karin been waa ima dhihi kartay islaam aaleya war anigu maanta waxaan taagannahay war maxaa u calaacalaysaalile dadaa waxay ku leeyihin maxaa u calaa maxaan qaban karaa waan ooyay waan cararay dadaa isku keenay qof walbaan la hadlay caruurtayda hilmaam marka hadda saaka waxaan taaganayaa yaa ba'ayay war waa ba'anay hal mar aan baaba'ano marka ani waxaan dhiilaa jufada uu kasoo jeeda Cabdicasiis lafta gareen Cabdicasiis nin sharaf la u ahaa jira ani agteyda boqolkiiba boqol naagta ammaan jirta ahaa jira oo habeen iyo maalin wallaahi weliga ilay ammaantiis kama caajila balse maanta Sharif Xasan Sheekh Aadan 10 wiil oo xariin ah iyo 10 wiil oo leysaan ah oo haysta 10 wiil leysaa 10 xariin in uu isku diro oo wuxuu roobay dhaba dhexdeed dab laga kiciyo ninkaan la lacagta uu haysto inuu fidna ku kiciyo raba marka waxaan leeyahay dadka oo isheg media ka hadlo war yaa tol ohoy taaganta arinta odayaasha ha la wado lacaga aan iska aruurino odayaasha ha la raadi meel ha la iskugu keeno guddi ha loo xirsaaro arintan intaysan go'in wiilasha yar yarka ani waxaan taagnaa siyaasad saaku ma taagno siyaasad ma taagno arinta hor waa ka duwan tahay arinta waa ka xasan oo isma kula joogo kulli waa tiirsan oo si saddex nina ragaatiin war arintan ha la dhexgalo arintan ruun maxay itiraada inanka idhihi doontin war bay dhabo waxaa la rabaa fidna in laga kiciyo waxaa la rabaa in oo beesha caalamka iyo dadka dhan la tuso oo la yiraahdo ma 4 sano ani hay ma qabiil isdagaaleen inuu dhahayo la rabaa mid kala jirto ii sheeg aadano khudbada wallaahi waa ku dheeraaday waa xilli dambe inaan ku dheeraadana marabi waxaa Sharif Xasan Sheekh Aadan wuxuu rabaa in uu wax isku qaso oo asigana meel istaagnaado Cabdicasiisna waa nin lagu shaqaysanaa mar anigu waddankeena shaqo iyo nin wax walaaqo ma gaarsano maanta waxay gaarsiisantahay saa wax u qabsanaa odayaasheena xaggee ka baxeen marka odayaasheena xaggee ka baxeen
oo masuuliyiin ma leenin miya anu hal bacaad lagu lisimaanan oo dad noo danqara ama leena aniga maanta ada ay la dhalatay aadano oo diktorka ay la dhashte ma waxaan kugu adeeca macsiiman kugu adeeca ma baadilan kugu adeeca ma tulinimaan kugu adeeca ma wiilka yar ah fiir waxaad tiri diidan diidne diidno hartiga waa farmaajo hadduusa wax walba uu suubiyo wiilasheena tiirkooda geynooyaabo inta tiirkanana la geynin kuba tiirka la geyhay haleeska geey ilaahan taas u qablaa subxaanaka ya cadiim wiilasha qurxoon inta tiirka la geyhay iska geey farmaajo barso kuba noolo bay daba dhex socdo yuu balaayi ihaa hoog jeedin yuu dabka dhex shidin hubka la soo dejiyo magaalada muqdisho xuseen waxaa la dhaho asi keligiis a ciidamo wato war ciidamada yaa la dagaalamaysa adiga musharaxa tee yaa la dagaalamaysa oo sheekh shariif sheekh axmed markuu soo degay oo farmaajo markuu soo deganay oo siciid markuu soo deganay halaa musharaxiin markay soo deganay hub lama soo degin magaalada muqdisho anaa xaadir ahay eelboorkaan ma joogin markaas musharaxiinta qaar markay soo degayeen eelboorkaan ma joogin marka maalintaasi yaa hub wax la soo degtay ma arkin budlaan maxaa hub loogu dejiwa ya oo galmudug hub maxaa loogu da hir shabeela ii dhow lugan ku tegi karaa wallaahi haddaa isku dayo naa karbeed aa iska dhig lugan ku tegi karaa maxaa loogu soo dejiwa hub anuu waddankeena maxaa ku dhac alnahaaya saaku ma taagno maxay dood ah ee qabnaa ee maxaan samaynaa ma taagno odayaasha hala raadiyo abdicasiis waa hal shaqsi hooyadiis io aabbiis hadee farmaajo io khayro ay yihiinna waxaan dhihi lahay khayrow io farmaajo hooyadaa io aabbaha u tag abdicasiiso hooyadaa aday ku dhashay aabbahaana adigu ku dhaliyo aabbaha hadduu khayroya oo hooyadaana farmaajata kuguma haysano balse faragelinta iyo wiilashaan qurxoon laba goorba tiirka waa la geyn doonaa anaa og ya maalaa yacni fiiri waxaa yeeraysaan kuu sheegaa adiga hadda social media adaa iiga aqoon badan raadi ina hebel hebel ku dhashta bakool ina hebel hebel kasoo jeeda afgood ina hebel hebel kasoo jeeda baay maatamay noo maleeya madaxweyne wuxuu iska dhaadhici ana horta madaxweyne mii aniga soomaali mar dhow waaba ka baxay bo meemu kuu sheegaa asalkee hore soomaali hadduuya soomaalida ninka intuu xilkahay ani soomaali mii waxaa iga keenay soomaalinimada haddaan soomaali ahaan lahay budland iyo waxaan la tartami lahay galmudug hir shabeele maanta aniga mihi soomaali waxaa la ii shabadayahay amxaara amxaarka iiro farmaaji amxaare io khayre amxaarka iiro diintaasaan ku kala dubanahay mooye dhaqankooda way toosan yihiin marka waxaan leeyahay wiilashaan yaryarka ayaa laysku goynin ninka dabada u dhaqaayo oo fiiri xataa waxaa dhacdaan kuu sheegaa mar walba anigu taleefonyaashaan waxaan u haysano ma ahan in aan ku hadalno maa xogaan ku raadinaa waxaa dhacday markuu soo degtay ninkan la yidhaahdo abdicasiis lafta gareed oo guriga soo galay dadaa xabadaa lagu koriyay foodo bilowgeed ma tahay bay dhaba dhexdeeda qolka nusbooska aa joogtay oo lagu kariyay haddii xabad lagu korriday maxay ku tusaysaa horta xariin dad sharaf le waa ani bilxaqiiqa runtaan sheega xariin nimanaa u sharxan laba ninaa u sharxan labada nin wixii loo raaci waayay been iska daaya runta halaga sheega bartaan war intii la go-inoo wiilasha gablamin haddaan gablamin war maali horeeda ugu dambeysa 14 February ugu dambeysa maalla tiirka wiilka cadaayo qurux badnaa la dilay wallaahi nagama soo dhexbaxay midkaas dadka kalena la sii daayay war anugu aaba dhiman rabnay dhimashada tiirkaaba u taagana xabsiga dhex waxa ku jirdhan ina xaawo ibraahin hebelow ku dhashta bakool waaba yeeri doonta anaa og idaacadde ya intaysan noo yeerin bay dhaba dhexdeeda odayaal haloo diro arrintan haloo kaco abo cashara hadduu imaqlaay dadku kasaa odayaasha uurada aadan adiga xasanoos doktoorka aniga wixii aan kasaayo waa raadinaynaa garab aa isa siino ninkan abdicasiis dantiisa wax kale ma aha inuu dad isku gooyoraba aniga maanta ninka ani ixigo haddaan ku adeeco dulmi wallaahi ilaahay wooyo cadaaba wallaahi ilaahay wooyo cadaaba wuxuu kuga cadaabaa cadaabta uu adduunku ciqaab ku arki doona wallaahi billaahi talaahi raxweyn waa dad masaakiima bay dhabo naagaha masaakiinta ah oo daraad qarixi ku dhacay maanta haddii xabad loo celiyo waa gardaro dhallinyarada u tagtay wuxuu ugu faan hubaan haystaa aniga waxaan ku dardaarmayaa 220 oo fiirsanay garaad ay leeyihiin mase naagtii raxween dhashay ya nin lama dhalin naagna ma dhalin haddaa tiin kuguursado aadan taasaan leyn
روني هذا دوما إن شاء الله مركا دكتور كنا كلي وقول الله إن شاء الله روني مركور كساي هادين ويبوا مرلمات كلي لايف أنيس أرجعين برشوف إلوان إيدا وما هتصنت تنقل ويبوا هداي دوغي ويكجري ويبوا دتك دتكيم جيل كن جيل كيم ويبوا جيل كهدرو ويبوا جيل أول فهمين واي لكن هوغان لي واي سنين هوغان نكوي دون هدي لا يرالو كديكو تنقل ويبوا شخص أو هداس متحي أو الأذك كوي بدولن كيف هذا وهذاي قبيل كيف هذا وهذاي أو أمكال جبرتو بكجرتوي أو فضاو حاوي مارنك مدحوين إن أسكناك ذا كوفور قلبات أم هل وذذوي أم إيل وذني إن أسك مشغول نحان اسم إبا أرنتو ويبوا كسهل انتا ويبوا حل ديبانا ذا يا كسهل انتا حل ديبانا ذون أو ميل روغان هديو إيينا هانو ميلو حاوي مارنك لاكو أوض ذي ميل أو لو ميل لاكو أوضي مورو لاكو أوضي أو بلكسيو أوكال هديو إيينا qofkii oo koodi waxa way maarnay balkasi ay ka saan gashabeen hadii oo ayin dad bil aadmi ah oo ayin dad shokun haayaan oo ayin digil imirfl aan haayaan oo waxa way maarnay ayin dad oo fado waxa way maarnay sharafti iyo karaamadiyada lahaytay iyo dhulki islaahay digil imirfl in la anaga hadii oo fadaayeen lankanka haboon iyo bakasaayan iliyo arimo fulo lankanka haboon iyo doordan سيا هذا شاكتنا إن شخص الأروي بوا قبيل شيء هل أنساه ذا ويبوا هل توكتو وينه ويكو فيله إن بيش دات كوه حل دبانة دات كيو كنا لذين قف كستو ويا كجيد قبيلة كجيد ميل ويبوا أضياء لشينين مركا دات كاسلي إن باه إن حل دبانة ذا إن للدوه فهد حولي أرين دك دك هجرت إسحاق أبو لي فهد محمد أبو كراب وأشره دات كاسو حوي إسحاق بناه فهد دات كاسلي إن باه إن للدوه سو حوي مارني لانك انك هبون هنين دوران مارك ايد ايد ان ماتنت وان ايل قلب جبني هل جنك ميلس هل كويدو ان شاء الله ادي ادا دو ما سنت دكتور جوابت هذه قالك فهد محمد ابو كره ابو عشرو ايان ربا او هذا شيغي ابديت انو جرو فهد ابو عشرو ديارن كو اهيا لكن سيدا يا سيدا نو قبلنا او ابو عشرو انا كونتاكتي منين ميا محافات هبين ريوتي لايف كي أو كجرتي أن صوغ عليه أن وضح هذا لي محاقل دن محاق كولاي أوكي جود هدواكوا أركا لكن قعدتك ومسو تجنا كده كانوا رالي هذا كانوا دن وانيرا يعني دجنا يا سبت وحيد تايو حن روائنا أبديت كسوق هذا وريهن سر مح فهد محمد أبو كرا وعشرو عشرو وكان صومن حجر أنا كنت أكتب منين ميا أو حاقل دن يا وكذي فهد محمد أبو كرينا وكذي مهم واي بردك دقو نوها يا فهد محمد أبو كر سؤاش سويدين تلا وحيطة فهد كونتاكت منين ميا واي اي اي أنا سكوت يا أنا سوقت دفعت سوري والله حكنت أتوه وأكو جدا لكن هو سوق من الله What's wrong رالي هذا دلقات يا request فهد مر إصاد البقدر رالي وكادي أدان كريدينا إن شاء الله سيج أبو عشرو عندنا مجدد مجددين كنتكت مني فادي صوت البابا المرة انت كبعد دي صوت البابا انفيتيشن انا اقدر حتى اسكو داي مجدد دكتور مجدد مركان صوت البابا what's the problem لكن هبين الاحداث انا كيسا كقلبي مجدد انت انا أبو فهد يقول صدر سو كونتاكت هذا وراني يقول صدر البو المر معنى تافيرسي باع يقول صدر سو
فهذا حنا يا أبدي دقدقة ولا ليال يا ساسا نفادني أنا كم أقول حنا شيء عليه لكن أبدي له هاي فادنا وريه وحبدا أقوى أبدي كاس ومضى أباهن ورك دقدقة سر سر دوم كان سر مكمل ذلك وقف في الصومالي ومضى وشبه فهد محمد أبو كرف تكون ويد البنا لكن فهد ما يقصو درستاد ما توقت فهد اختار افقاين وصوكر سبورة دام مرفيرنا فهد ما توقت هدي اجوكتت ماركي سواء جوغايده كدبنا ما يقصو درستاي فهد ما توقت ما يقصو درستاي مركلا انتا كبح لفيسبوك ما يقصو درستاي ما يصد البطا شمسوا سواق بنا يا نب ملهن فهد وريسره فهد محمد أبو كر أبو عشرو مستر عشرو أوكي ما يقول صدر سادة أوكي ويت أنا هود إسكلاس عنو عدنا أنا قبل الله أنا ذاكت يا واعي لكن واكنا مخبن كرا سنيك إنك راس يا طوري عادي هل انك وعينا كان فهد وحنكاسا وعينا تلافن كدكتور اماندوري يا تلافن كدكتور كنكاسا وعينا مسنجر كقبب فهد محمد ابو كرور كنسي بس حسن فهد قبب فهد صغب فهد مسنجر كنكاسا وعينا وحي ابني دا لايف كاقوار ابني لكن سي لايف تلافن كوالو كساو عايا كدي ماركس واسارينا ان شاء الله تل كان كاسو وعينا ها ان شاء الله دكتور تلفك يسا كوغو سمقن حركه قبو هلو هلو وريسر فهد محمد ابو كرتوس اياد او جرتا قد كادا دكتور خويا فرديا حسن اوسا جوغا دكنا ويكون مقليان وعليكم السلام من الله وبركاته روغل وعليكم السلام فهد من مغلسة واطهي استدارة جديدة مس جديدة مس جديدة مس انتين مفضل دكتورك لصعب انت سفرهي برجال لكن أردت دكتك أنا سيويرا هاي ماي بواي أرنكو دكتك أو حد حلو أنا سينا دلهاي وكدو مركيو بسين حدا سين سي فيرس دهاي لكن حد حديري مسيس جاء فرينتي حد حديري أتا دكتك مسؤولين تهاي نسل حدرني إيوني أرن بيك ديني لما دا سبب دي سيكوه لفده أرنت أو بريئي بياس ماي بواي حسن على خيره رئيس الوزارة الصومالية وزير ذي تقلي مرفلة مصر كونفر كالبات هايم كل جو موبيل ذي وحد فرين لنك ديري ماي بنا أمر لك سيئي بريئي سيديك تك انتيو بيدوان كبحان حفلة عبدالعزيز لفت قرن لسوبيو إيو مارتاي عمران ميلسي سيدان لنك دوها كورونا لهاين لانك كدوهن تلاوة شرعية لكوسطونا عرن تاسل لان وضا شاكي وزير دي ماي بأمر لك سيد بريئي انت كل جو بيدوهن وضا بحان او عبد عزيز حبال سرومان ساس او كلا حسن على تهري ماي بأبالن قاضي خوبوس اشارتيو كسواي مختار روبو ايو شريف حسن لما دب دورشد انت لكو ريابطونا عيدما ملت
military baawurtiyo tiknikide weedaan oo jidka dheer xamar baydhowaha ka baxayaan baydhow kooyaan iyo markaasay marmarsiinaha kuwel kalaayaan amaanka ee doorashada wasugaan arantaas hadda dhidi ee askartina way diyaar yahay baydhowaan baahlahayti wasiiradina baydhowaha ku wajahayeen bariyeeyti baydhowahan jeeda oo amar lahasi oo iyo raalli joonkayna nus oo laakiin haddana awoodna intii hadalaan saas daraadiya mayba muhiim ee dadka reer baydhabo oo reer koonfur galbeed guud ahaan hoogganti lunghundurno bariyeytina oo bilaahee reer koonfur galbeed gaar ahaan reer baydhabo mudaaharaad laha kuga horjeeda wasiiradaas ay baydhabaha ka degaayeen intii la suubi arintaasay oo degdegee hadda masajahayndhi waana dad muhiime oo mas-uuliyiin ee uweynaha ku xigdi dadka oo amarka lahasiina weeri maybay yareena maaragtay sheegad arintaas aran oo ra-iisul wasaaraha hanee amar u una mudiido korna reer baydhabo iyo quseey toba laakiin mudaaharaad la suubiyo nuna oo hor kooyi intii oo mowqif jawal isku bedelo lukuyaaba laakiin qorshaha mayba waaya ciidan military aan intii jidkaha marha ka baxan oo eed intiro badan baydhow kooyan oonay dadka maaragtay la maquuni arintaasan lakuwada laka tala ijara saas oo kale geega ciidamada etoobiyaanka meelo roogi lahala hadli shareef xasan sheekaadan baawurtiis hadhow ay lahayti eelboorka gudaagii hordhaanha ku saayeen weyn diidi madaxweynihii baawurti intii hadhow ayta buuqa ku dhii foodi ku dhiidi dooda ku dhiidi markiinka dambe weyti baawur aadiya laha kuusay ilbaabka nisheeni baawurtiis ilbaabka la kareebay ilbaabka ka sugaayeen meelo baawurtiisa kula wareegtay marka mayba sii sheegay koonfur galbeed xalada reer koonfur galbeed gacantii oo intii kusii bahahayta lambaahanyi intii lunghundurna walaay banaanka roogan kulnijolankase laifa gala dadku guda rooganna baryeytii mudaaharaad wasiiradaas xadegayaan lukuga horseeda wariye sare ma arkaysa aad iyo aad ayaad u mahadsantahay abdaytka aad dhiibtay madaxa guudna wuu nala fadhiyaa doctorka ilaa iyo 200 dad ku dhowna way daawanayaan mas-uuliyiin baa ku jirta wayna fiirsan doonaan arrinka hadda aad sheegtay faado waa arrin ma arkaysa aan sahlanayn oo dhiilo leh macnihii nuxnuxdaasi annaga xataa waan qabnay laakiin ma arkaysa wariyaasha sida adiga oo kale hawshaasi adiga ayaa noogu maqnaa waanu ka sugaynay xaqiiqda ilaa ay timaado sidaad hore u sheegnana waxaa weeye dadkan inay soo dhardhig macnihi inay soo dhardhigan doonaan horaan u sheegnay laakiin su-aasha haddaan ku weydiiyo macnihii xildhibaanada ku jira dowladda federaalka soomaaliyeed iyo wasiirada iyagu macnihiixildhibaanada lukuyaaba wal mobeel lakala hadal intii harahan laakiin dadka amarka la sii wasiirada waayahay marka dadka dowladda ku jira ee dadkan koonfurta soomaaliyeed u matalaya dowladdii federaal waaye dimuqraadiyad waaye macnihii maamul kasta isagaa isdooranaya la yidhi macnihii dowladdii dhexe inay maquuniso rabitaanka shacabka macnihii dadkii u matali lahaa iyaguna ma arkaysa xildhibaanada hadda ku jira macnihii warkooda maxaaxagu maraya wallaahi xildhibaanada isku ogda mayba waaye xildhibaano oo naflacaari ow xildhibaano oo mayba waaye sheekada oo iyo intii oo walawal kulleyin aaminsanba ma ee kulliyo mayba aaminsanyaa xaqa isulahay hoobusan hadala dowladda ama la koobiye oo maaragtay lankada dikii bedeli layba aaminsanya maahayn walaaw intii lislilayay ma aaminsan marka xildhibaanadaasay magmalayow hadda intii iyo maaragtay intii oo meelroogsidan arantun qalado masasado iyo ceraayaan awoodaan magmalayow laakiinse mayba talada ila xiligun gacantii iyo jarta mudaaharaadi degdeg ah meel kastu koonfur galbeed intii na kusoo bisay caalamkii oo maragaa laakiin hoob iyo shibaran hamar magaalada la hawada gala ee askar military iyo technical la shaandada lamadun lagna qorshaha dowladda hadda oo hadda jiidin lan oonay wasiir ee oo magaaga ay sheegto yari oo ra-iisul wasaarahan iska faylayay oo si hoosanan la xiriiri ii sheegay waxaan maaragtay aan isku dayaynaa mise maaragtay aan ku shaqaynaynaa valeri labada qof oo maaragtay labada oo ugu ad adag loogu malaynayo shareef xasan oo guddigii maamulki oo dowladdiisu haysadi in mukhtaarooba oo shacbiyada leelay labada lamba intii doorashada lagu reebaya laga shaqeeyahay marka aragtidaada adiga marka aa qiyaasto
حالكنا waa ogtahay muqdisho waa ogtahay baydhabana waa ogtahay ma arkaysay ma isleedahay hadii wasiiradaasi ay baydhabay yimaadaan way ka dhabeynayaan in ma arkaysay ciidamo wadadaas dheer intay soo mariyaan baydhabo macni xoog ay ku qabsadaan ma sa isleedahay shacabka hadii ay xuddadoodu ay isu geeyaan ay midoobaan way adduunyada ma arkaysay macnihi tusaan Soomaali weyn ay tusaan in ma arkaysay mowqifkooda ay wax ka bedeli doonaan oo ma arkaysay nimankaas la iska caabin karo maxay kula tahay aragtidaada wallahi meelba waaye horta ilisli qotomaa hada number 1 duulaamihii qorshaha magaalada ka galaayeen meelba waaye ciidamo amaanka oo ma aragtay doorashada meel ku dhiyaasiyo suugaan aan ka galaayeen waan ciidamo meelba waaye duulaan ha ka dadkii deegaanka waaye hal mar doorasho dhiyaasna oo bilaara afgambiyan wala fadahay laakiin in la hadda awoodo shacabka gacantiisa ka jarta shacabka oo biyo banaankaas ka mudaharaadaan oo 24 maaragtay iyo qayliyamo banaanka surmaan rabitaan iyo doohan caalamka dhan wada araga ilaa la wada fiiriye baabuur la dirad doona ma leh baabuurti la dirad lahay way roojiye maaragtay doorashadeena maaragtay beela caalamka dad badan ka qulqulay dawladdu way faragelin laakiin oo biyo shacabku eraan mayba waaye ugu dambeyntii wariye Faad Maxamed Abuukar wariye wax badan ogaatahay ma arkaysay waxaan rajaynayaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xuseen Calool Kuus madaxweynaha waa Xuseen ninkaana uu loobin gareynayaa sidaan ognahay adiga aragtidaada marka shacabka Biryaan waxaa soo dhex galay niman fayras ku beeraayo oo qabiil qabiil u kala goynaayo laakiin hadda arrinta wayba ka gudubsan tahay oo dadkii oo dhan la rabaa in la maquuniyo macni dhulka la galiyo ma isleedahay ma arkaysay shacabka koonfurta Soomaaliyeed arrintan macnihi way midaynaysaa ba ma isleedahay anigu waxa ii muuqanaysa aragtidaydu inay midaynayso kaas meel laha ku aasaasiya ogno meel laha ku abaabuliyo ogno laakiin ku dambooyo ogno waqtigii la soo biin maalintii haytii meel la ku shiri go'aankaas laankii hasaare runtii lan ma sheegna ilaa hadda laakiin bayba waaye sheegto walba ma aragtay qiimo ma leh ma aragtay bumbuulada lahay laakiin hadda sii sheege laankii mursal gaab leeray hama yara lankasay ya mayba looping wede mise ololeeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen usi marka mayba sheegay in munku oo social media qayb badan si kalad may ka shibareysiin kore laakiin shukru oo qabiil ee intina ka furo saas xishooda aan qolba qabiila ay tangleer xishoodaan shibeeraayaan maaragta way ku nabad gale laakiin hoobba saas lamweel meel kalada lagu nabad galow ma leh qorshe marmay bala diyaariyey wariyaal xamar rooga imeel kelt rooga intii la lusleysiiyey baasina siin laha ijaara oo maaragtay meele lahan diyaara ana anakiin hadalahay waxay ina xariiri saas oo kale lanka anaha ina xariiri oona ina hadalahay mayba ii sheegay lamalan intii isla markaas weeri doon hibelow la hadalayaa yari hibelayn hadda la hadalay hibelow hibelayta marka mayba waaye xumaan magaaga ma sheegahay beesigaada mali laakiin lamadalan qofkaan ha ii la hadali oo Cabdicasiis li shaqeeyay lahay oo lamadalan la xariiray oo sii yari lamadalan magaaga oo baan si oo waal xameelun ka sheega mayba liiray Ilyaas weerni la hadal adina kee la hadal la muhiimata shamsana haddan la hadale marka ma isiin fadaan la qoon tira la shagay dawladda wadanta dawqul oo ka Ilyaasan walaagi had isin in la tiin oo maaragtay shaqadii oo dhun la ila sii wadin lahayna an ku waa uni meel ha ku saaran war idin miliidi qadkiin ku baara lahaa weeri lan kaasay si toosay nis tiigu toon ani kay sheegay lamada lan aan hadda sheegahay ma xaqi aan xaqiiq ma hay way la hadalay automatically ma kaar kor laakiin lankaan ila hadalay may bayaray Ilyaas isla hadalni shamsan hadal la hadalay adeen waa ko hoolu may ba waayay say ka dhamaay isin walaagi xaqiiq ah way xasiin maarag ay in sheegada aniga xusay marka arintaas jarta muhiimada laakiin may ba waayay diidi aan isku diidi dadka oo kaleedna magmalay oo intii ka hadlayaan mis oo kalaadayaan Allah wa'lam laakiin may ba waayay muhiimada
رابطان كشعب جهر جلي هو برابطان كشعب كشعب كي أم كشونه بنان كسرو مانو حجون تي لقاضة هايو درز دينو بنان كسرو مانو يقيليا ما ركتاي ويكو بدبادة لكن هو بشعب كيو كو إعفضان أهن درام أمي بواية بركنت قل دير إسلام أرانتون هر دامي بلحاين حلوانو دو كونفر قلبات يا قعنتيو كجرت يلحاين لكن حلوانو دي حتى مئة شعب كي اللي روغو توقد اتيو شعب كي أرانتون قعنتيس كجرت شعب كو كو بيو هن درام وبرين مضاحرة صوبية وايان وزير دا سفيدو هديرام إذا ما داني شاقا إنا هديرام دورشة دنسد اللي فضول لكيجلية سيديو فضاس يك أرانت كالليلس سيجل مرفرن بيلا حالتيو كالليلس لكن هو ببريه شعبك أرانتوز سيرياس يونغا دانو وزير داس نقهر سيادة عالم كدوان هوا دانك إذا ما دي بيدوا كل كلها روك سيدايا بل أرانتو ماي حال سكليا حال مستور والليرو بلاو ده لكن هو ببريه مضاهران دسوبي واي نعم بات دكتور أماندوري أي سؤال كويدين أي دكتور أماندوري والله فادو إيدي إيدا أما هتسنت information كأدها سيدي دكا سؤال مكويدياو لكن ولا أدها شاكتي ويبا الدليل كأتا ويبواها إن هلك قمو يسيدانو قمو يسيدانو قمو يسيدان جرنيهي هدن السين قمو يسيدانو مركا walaad ku digaas way buu gumeysigaas oo galaad doontana reer digil digil imir flow am kala gumeysigaas ku diidiyasana way buu ku horseeda samay marka insha Allah way buu information ka dadka ada sidi ADD aan kuma hadsanta su'aal ma qabo marka ujeedka way buu aha in walsin gumeysada jiray haddii gumeysi diidahay tan masin ku weelano way buu aha sidii sin gumeysada jirniya sin gumeysadaana wali ba sin tusana jidkun oo hirnaay deyrule la raray way sintusaane inuuna tababura ka baa korno sintusaan oo meel is roobtan sin ku koyan wala un fadaanon way buu doogayn in isan dheegtan hadii un ana hoowi idaaro koono hoowi way koono daarada lamaad wadan ka haysto kan baarlamaanka ismeeras ku fadhi hadda waa baas dowladii kumid ee laakin meel fadhi laakin lamaad la reebo way sinay wala maadi oo wili show way buu hadda kun dig meerada jiray way marka insha Allah way buu digniinta adasiida way buu walaal uu ka saanoona telefoon aan tiraan waan geysiyana adiin way buu information ka adahana sida ADD aan kuma tanta tan kale way buu all lay virus kun oo qabiilka ah hadayn ku digi hadina siin ku dige reer koofur galbeedo digil in mariflo way buu divide and rule walsin ku badi meel ma ka deerno qaybsana way buu wala ka deeru waytay waysin ku codsaday way buu qaybsanaatay in isan ku dhaaftan in isan aragtan dadkun walaayo damacsiin oo ah sin gumeysadaan way laakiin sin gumeysiga sin ku bii fadina inigu umbiyaan aan oo ka shaqaysan oo waxa way maarna gumeysiga ka shaqaysan karo meel si sheenan marka taas la ku digahay way buu lancaster way buu lanshi oo ku telefoon aan tiray hal isteersiyay ashar oo adina aad iyo aad ama tanta information ka dhaamay diirsada insha Allah dadka uu oo kala ila iyo barnaamijki fadana si deersiyan insha Allah dadiyada ma sintin insha Allah baadade hurdo ma jirto dadkana way ku maqlayaan waynana maqlayaan hurdo ma jirto bari waa sabti saadanba waa had fasaxyadina way soo dhaw yihiin Europe sidaasi daraadeed doorashadana waa maalmo nimankan way soo karaar qaateen hadaba dhamaan qof walba kaalintiisu way banaantahay dadkana hal isku soo jiido qof la soo dirsadeena qabiil noomaahan walaal noomaahan waa in aan dhamaanteen hal dhinac uga soo wada jeesana gumeysina waa in aan diidna qarnigan anagoo nool Masha Allah at iyo aad uma santay wariye sharaf faad maxaa uu kor update ka yahay Taramandore hadda waa arkaysa ani leeyahay ani awl way soo saax saaxdeen way soo saax saaxdeen meel kasta habeenkii life aan soo galnay Muqtar Roobow isagoo xamar jooga loo tagi jiray Shariif ka nafsadiisi awl markaysa waxay wada shaqeeyaan nafsadiisa hadda macne gana lagu dhuftey waxay soo socdaan maanta way soo dharbiteen hadda wasiiradii oo xilka lagu siiyay abay dhaba loo soo diraya bari kadibna sideetan ama boqol tignika abay dhaba sidii salbalaar waa tabti salbalaar waa salbalaarba
معني ضد أديك كاتر سنة على سهر مريء تكنيكا على سوسي the same هذا أنا ما أركي شيء وسيرة هذا على سهر مرينا يا أو للي يا هل كان ديك قاعدين هذيك على بقول أما الله بقول وتكنيكا وضد أسدير على سهر مرينا يا هو الكدورة شذا إلى لنا هنا للي هاي اللي بعنا ده أنا بستولى ده لقوا قبنا هاي والله هذا نقول شيء ده ده كم يلك جرام ويبوه وإن شاء الله ويبوه هداي ندوق هنا كنا جاي ويبوه ده كم ولا جيوب بردين فداي لكن ولا جيوب بردين والله كتبي وياي ولا لشان يجري كان على سين ولا سيت ولا كتبي ده كجاي كوي نقطة من جركة ويبوه قديد أو دقيل مرفلك سين يو ولا استعمال كورن جاي كوي بوه حالة هرتم استعمال كورن بركة ويبوه حالة دي ويبوه همي إمر ما بول فدي بادوا بنتوا بابو جاوا ويبوه أشرا كوميد ولا يوضح مركها هاي ويبوه جاوا بول ولكن شيء جاي كوي بوه سوشيال ميديا ونون تروجن لانك أستراليا روي بس لمرك ولس أرجعي معناه إنفورميشن كولس ديرسية تي تأكل ولا أن ليابنا ويبوها قرنك إلا بات يكون هذا الكدر كيلا ولا بات هذا لينجيد هو يدهرد ولا صبردي ولا هو مدرر يعني ولا هو مدرر يعني هذي درر عنه ويبوها ولا ويبوها أو إن شاء الله وده دب جابون واي you can fool some people sometime يا أذكرك بالأدمي قال يرلي أحمق صدقت but you can't fool all the people all the time dad ku bilaad miga inta aad amriga adduunyada inta jirta adduunyada inta iriid inta ku bat ila ku dhamaas adduunyada dadku waxa way maran sidaad faasum ku wel kort dadka garaad jokori sidii horumay ah digil imirfla sidii horumay ah wali fadaayeen hasheening laakin guuliyo ku diireen male laakin way buu ah geeka godkiyo galan waxa way ku daba galahay bari intaysan gaarina hadda si sheegnaa yaa la si sheegahay marka gumeystaha wala usukuroro way buu ah bal halnin leel kororahays اسكو داف وي بوا قبيل لو اسكو داف مدح وينيه ايو ان شاد ريزلو زاريه بلاوكي هندراين وي بوا هل قفل مركي لا شيغي او هاكو قيب غلي كل شو ميس ان كركر هاي هل قفل وا تاسع عجيبه مركا غوميسي والديدي ديلي مرفل غوميسي ديدي ولا يو فداين ان ورت بلاوكي بلاون دولت بين ارغانا ايبد كاين فرماج مدح وين من اقونسن كان ريزلو زاري من اقونسن gumeystiyal waaye gumeysta madow waaye digil mirflo markuu ogaadaan gumeystaha madow way buwaas isum korko ay farteen alfade labaatan qof oo wasiir ah tum qof wasiir ah beddo koyte way ku tirbadan way boo umadayna ku tirbadan wal iyo qaadayn ma leh laakiin mustaqbalka way baa aaminsana jiilkum hadda dhaladi oo waxa way marne hanteegan xoreynta iyo dadnimada digil iyo mirflo hanteegan eed aan kambaliye dhalinyarada walaal dhulkun xorey doon way dhalinyaradu waaye walaal ahmaq sada jiray way boo odyaalkii hor way oo dal korno way buu meelun taladii lanka jirmale si fiican wali fadaan hasuubiyan laakin way buu wali ka guuleysadaan ma insha Allah way buu asharoon waxa way marneen wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh anigu wariyay caawa sheekh abdul qadir aftigiisa ka weyn doctorkeenii weyna ee madaxeenii guuda fadhiya wa idin kala dhaxbaxaya markaa ma sha Allah eed iyo dadka faraxsan way buu muqaalka markii lamaad oo toos aan aragow waye marweyska aragnay way buu wadankii Sweden Boris barashadaasna barasho oo la qasari mahayna barasho oo la faa'iido oo dad walaal ah oo wili buu oo dhig leen ka baradi waye marka insha Allah ha ka dhawaayno marka dhawow ma sha Allah waa hadar fe haday bay dhaw ki jeey gala oo shara walaa is sheegahay oo baalki suubi Sharif Sakin waa ko doorashada mulafta gareega laakiin diradi laakiin
لكن لفت قرا ويس كوكور سارة لا معنا مدح وينك تواصل لحندري أو حلك لها كوكي حسين على قوس كاسة على قوس فانتي تاس أنا وهرة وان وان عيلة رسمية سين كهيا لفت قرا سديس وبدين وان حسر حوان حل شيء نمدكنا لسعت أنا حل شيء نمان ما يكون دكاو وسوي حل شيء هاي سدوا حسر حوا بيم أمرت لها ما لها بس أنت كواي أنت كقدوي haddii gudiga doorashada ka qasabaan intii xilkoos ku dhig basa xilka dhigahay lafta garan xilshay intii la dhignaa hata madaxweena ha ku horjeesay faantay aw dhalo aw madax dhalo iyo iska aamusee dameer han ashbaraa ka diisin raxweyn xog xog ku qortaan nasbaneen ee la ku qaadayo xal xabta dawladda ma jirto sidii xeer sheegayo saasab ee ma la raasay ku hamin la ka gure walaal ha degeli mirfle meel kasti isin roogdan degeli mirfle meel kasti isin roogdan haddii jiiftan isin dadna muhiimadin isin dadna muhiimadin ya laakiin may bakeen haye intii dawladda ka tala jarta xal maamul goboleed intii isurnaan maamul goboleed kastan iyo injeeyta at least markan dabayd la yaa fartan ku weeras taas horta ku hundra hana halka kaha baawr la meel araysan lamaadan ka wali aragay diyaarimi oo baawr xabad ma kartay horta laan kitiri sagalay horta baawr xabada sheegay markii samada la ka galiyay horta dhamaadaas laakiin marag sheega galantay baawr xabad reeba sanan reebana laakiin digli mirfla wali ba ogaada sana raga dawladda walad inta sancada wasdeen inta naftii asin ka aamina waayay oo baawr oo xabadan koraan hadalbadeen markan la naftaki naftii iski aamina waayay dibi dhaafareed qabtakeen la qeybsadaan si aan samadaxkeen ka nagaday oo wali goobtaan surmay warwali lahaa dadkan qabiilka sheekada ku weelahay dadka qabiilka sheekada ku weelahay arinyo meelo masiin ku jarta hoola meelo masiin ku jarta dawladda federaalka dantii ay wadata laakiinse farmaajo iyo qeyrad wadanka meel isku kooya kan aan soo biyaaya oo wallahi billahi tallahi laakiin xoogaas ka dayde adeer uu noo xabadan haysana qoranan haysana meelka gamaatan gordana uu heebii daarad bus ku reebnay faantena xaniin ka saqa jaanteen dhulka meel isku kooyo wallahi oo billahi tallahi dhulka meel wadanka soomaali meel saddex ka nagadeen ka nagdeen lahaa dad kuma xas ka sheegay because geek lankii hadda bay dhowfada untii si xoog uma degan oo nabadan fadhiida yoob jid ku hurinaysa lacay saxarad ku dareen hadii oo fadaan intii xoog kama qooniyaan taas ba siin dareeraas laakiin meel ku way leeyahay lii koraana oo shacabka fadaaya shacabka fadaaya leeyahay lii koraana dawladda aan amago qaab aan hadii fiir leeyahay karaan ma aheyn xoog lagmay ka dhaga kor een aadan ii meel araawsi editore xoog bili aadan may ka dhaga korniyo xoog adoo baada dali baada hoogan ka haysta kor oo bisukiin fadaan tasal saa doorto weelka hoosta ka koobay bahaadan fadaa oo sukiin fadaana bustikin loo fadaan la haysta korna se umu doodan oo meel degan oo oo mid dhan ayo lix gobol dagaasise xoog la kama qooniya walaas aqluwaa kaas aqluwaa taas ma socdaas reer siin la jahaadana dhaho isin dhulkaana kooytaan isin oo farag farag la tiin wallaahi oo billaahi oo tallaahina tigidaa siin goostaan shamisay haddii ay la socotid ma arkayse arrinta hadda taagan arrin sahlan maaha meela socotaa waxaan u malaynaa shamso qadka ayaa haysta ma arkaysa shamso waa kugu soo noqon doonaa qadka ayaa ku dhegay abwaan dulmadiida maanta oo dhan wuxuu leeyahy doctore doctor kaarona dulmadiid inaan soo qabto waay hal mar kadib doctorka wuu degdegsan yahay inaan fasaxno waa nafsadiisii hawl ayuu ku jiray waa noo dagaal mutarafgay wuxuu leeyahy waa noo dagaal doctore ma arkaysa abwaan dulmadiid qabo fiicanay nuur waxay leedahay anigana isoo mar ay dhahday waa kana abwaan casharo faad maxamed casharo linkiska uu soo dhigay maaxiye oo isagana ma arkaysa muwaadin halgama maaxi wuxuu leeyahay laysoo qabto marka dadku way badan yihiin abwaan dulmadiid inaa qabatid isku day waayo waa ku soo dalabnay ka faa'idaysto waktiga dad badanaa saf ku jira doctorkana safar uu ku jiraa waan jeclaan lahayn dadkao dhan wallahi inaan doctorka macnihii dooda aan kala qayb geliyo waan dulmadiid kaamerada qabo waa ku soo dalbannay adoo raalli ah doctore wallahi waan waa dhibnay maanahay
dadka macni dadku buu adeega anaga ilaahay Brussels qofkiina baabuurka nagu sidee waa Fortuna Cabdixasiis sidoo kale waxay leedahay soo dadka waa qabo Abwaan Dulmadiid waa qaban weydaya oo kugu soo celinaya mar kale Abwaan Dulmadiid adoo raali ah ma arkayse Abwaan Dulmadiid Abwaan Dulmadiid kuma arkayo dadka aad ay u safayeen walaalaha oo dhan aniga hadda macni Fortuna Cabdixasiis iyo maxay Abwaan Dulmadiid aw Abwaan Dulmadiid aw ma yaqaan dulmi dhiis kasba Abwaan Dulmadiid waxaan ku sugeynaa Fortuna kadib maxay ku xijinayna insha Allah Fortuna ina soo gaabisid isku day adiga oo soo qabanay doctorka waa kana after Sweden adoo ina soo gaabisid isku day insha Allah Fortuna welcome assalamu alaykum rahmatullah aadan aniga oo nay diploma dhoreey dhamaatay salaame inta la daawada sa dhamaatay alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh Fortuna hore ugal salaam ku baad horta reer koonfur galbeed run turayna durmada ku kahay horta shay ayaan rumayaan dorkeeda lan adakii la dhaladay jismoki ka sheegadaayo adakii la dhaladay in ilaah ki darwan don xun wal eedna leen ku xumaado war lan ko kala duulan bakii haye ad adiba wadankii dhaladay markii la dhici lahayd deen ruuge ma xilla baasan xasiyo ba dalkii ka koogadaan balis er murood miya khayaa rasuulullaah dow dirmaani qabta meel ay daaxsin limay walad aragayna dad kun dad dirum qona tabar man helaan muxtar roobo hadda lan ko koyi meel ay raayse umuntu masir joog ko koyi ma ee lan beeso ko koyi sharif hasan nahaaday wali fadaw haaday usuur waa bahay waqti shay dhamaad laakiin una ma fadaan dad dawlad wadad dawlad federaal wala yaraa ma jirto meel ay raay dawlad qabiil qoran galeere anmin aqoonsin in ay dawladeed Soomaalida la sheegay una ma biishin sababtoo ah Soomaaliya una hayna malle kuma ada fanna malna ni suubi fanna wala bilsho malna leey fanna lan digili mar filan dhaaday ma leey fan meeqala dili hadda sanadkii la dhaafay tumi lamadi bilood la dhaafi meel dilay siyeti roor qof dar siyeti dar qof may ba kontan shan qof reey umu may sababi ini walaalisay listay qaraxay tumi shan tii october tumi 4 tii october ku dhayay sanadkii hore dadka badan ku danboy walogaay walay maxamareegiyoonay dadkii ku danboy walogaay may le dili harin kishi leey digili mar filan ya le dili may sawal bitaaseena may bo gumaad ee dumbiino una dhawnaa gumaadahay walaayo aanu wal dareero ma dawlad wal leeyaraa ma jarto hoodigi oo may leeyaraayo sahwi daarood iyo nabad fadaaya amaan nasiin oo kaleen haynaan magal iblaanati una minshal heraana untu diirdaana usku fudyaana ma maaha dad Soomaali oo beeyo Soomaalnimo sheegdaa una Soomaali miyid iyo Soomaalnimada dheereena amaan nasiin dad iska taladay hormar fadaway inaan dhaafin tan lamaad una maamul goboleed ma biihin una dawlad goone waan maamul goboleed xilliga maamul goboleed leeyaraay way isku dhaafi una dawlad madax banaano ina lanki fadaw in lan kal dhatiyo ni gobolaha in litaana gobol sadibati sadiidan gobol fadlan ay galan ku banay war dhalinyaro in kaha war dhalinyaro halan koy war dhalinyaro halan koy wadan kun isku le dalkaan ay la siinay cadaw dalkaan cadaw ay la siinay war dalkaan dhiciisanay dadka reer baydho haddii kolay reer baydho ilaa digili mar ku nisho litu gobol wara ku gooban haddii kolay meel haddu waraabaga jeedo waraabaga sidii baydho war reer baydho dadna ma yoonay nolol la siin ku korday war hal ku hay dalkiigan hal dhiciyay war dalkeen ay cadaw la siinay war xilibaaray isin nololaan galantinka jarta nolol galantinka jarta siin lahay wal nolol le araw ma jarto nolol miyaano war is dhiciyeenana dad nool oo war qofsada u naganeen oo kale maaha dad kale sheegoona maamulayna shalay duugsadaas aan lahayn duugsana nuxukum aanan rannay hadda bishal tiirkan nisuray siiruunay sheegay tiirkan nisuray hal nisuru hal la dhamaayo toosan kanay ma maaha dad meel xukumaha ku jeedo oo iska talada u naganeen haddii kan ma hoydo khayri farmaajiyo fadaayan dadka masaakiinta oo Soomaalida ah haddii reed ku wayno horan jeedan oo is reed iyo nagan fadaayan oo fadaayan in qabiil qabiil haddii niskal uun bataan ka tilhaamin qabiil noo min iskalaan ay naganay sheekadii RR ah la dhaafi ay naganay hoyo nabadiyoonay nidaam in nolol fadaayan noo xireen una ma fadaana walay raw meel eraa is dawladda eraa ma hana galaas dawlad walay raw mid jar kuni dawlad insa uni in iska talani amaan nasiiray la shacabka reer baydhow iyo reer dhamaantii oo digili mir filamayn ka baaqay iniyo asdhiciyan asdhiciinan hadda warin banaamin roog baneena dalkeen dhiciisne may nagadaanay madaasay dad jahaaday meel qumun ha ku bahay fadhi madan ilaahay naxariiso dad jahaari ha too limad nagana war dad nool nagana fadhi ku kana war ay naganay dad liintal iyo war meeganahni intaleena aan rafaadeena sidii may ha rafaadnay silcani may may dabay hadhi maday ay nool hata ay nool wal yara nool wal lankiba war garada madaga hadhiiba ay la dilna dad iska talada nagano una soomaa
ما سنت فرتون دكتور فرتون وما سنت دكتور وما أركي سنت دكتور درين كود ماش ومرهاي قبلي يري رايا سيدا وهاللي ويلش يدك وري مركا معني من إسلام هذا دكتور كان مركا حوجي لحد إنك السنة والله قوم أقول إنك راه يجوا سووا كذا مركون كريت ويبوا فرتون مرلا ما هذا سلامي ويبوا إيدي إيدا أو ما هاد سنت ويبوا أنت لو كوسو جاي أو نيدا وحوى مرني إن هذا كهذا هذا فداسي كهذا اللي قيردا أنا توستي إيدي إيدا أنك فرح أنك فرحني dad badan oo meelun ku jiraan oo ka fiirsadaan ama ka dhigan sadaayn way buu eedeeda an ka farxan waan eedeeda an ka maatsanta saas salaamadeen way buu king mahadnage way buu doogan ka jirtay way buu una dawli ana way buu maabiini maamul goboleedna miini madaxa is gobolna miini dawli an ilaahay dawlani weeli laakiin way buu dad kun waalan oo la raaw hoobi idaarada ilaahay nasiibka in ku weeli oo dawladnimo in iskeen dari ma unu bilaaw ka dawli hayn way ba kushilay way buu haagan ilaahay waxa way ma sida jabuuti haagmay dawladnagada waaytan ha ilaahay markii hore lixdunkii may haag nasiibkan ilaahay ka dari laakiin ilaahay nasiibkayno kuweli laakiin way nagadeen way buu duugaaga nagadeen hor dhaagna sheegay jiraan ibadkay ma buu qabsanay ban an hoobi idaarad le ere daarad i hoobi way buu lamaadi oo dameri dameri lamaas duugaad way isan dulsho museeni ani dulsho way ka shaqeeyay siyeetan ka shaqeeyay wala aamo maleeshiid jileediso dulkuun way ba yaalen nacmiyaal markii ugu mahmaahayaan ba way raayanaha dhulkeenii dad dal ma hayno laakiin dad baan hayno macna is adkeeyaan way raayan way buu dadkan koonfurta degana dal way hayaan dhul way hayaan laakiin dad ma hayaan yaa rijireen saasaas ku dhaadhacsiyeen hanii galeen laakiin hadda way ogaaday way buu aha dalna lana dhulna lana dadna lana laakiin dadna maad yaal noofade iyo way ambaahagna hal qof oo hoggaan ee dad lankun lan hal qofal yin baahan oo hoggaanad sidii shaati gaduud oo kale geek way buu umadun way ambaahan tahay hal qof aan baahan tahay walaawun kale oo dhan way buu waliyo iyin male lamadun qof oo dugaagta ee oo fadaayeen waxa way maarnay dhulkaayn antii amboobaan hooyi idaarad amboobaan digil mirofle way buu geek midaysinye meel kasto soo kacdoonki afraad haday baa doogay dad degan saas moosh kacdoonki afraad way kan sid kacdoon ha dhicisoobeen oo ha fail groobeen kan laakiin insha Allah ma dhicisoobow maana fail groobow wala anis sheegana is guwaabiyaan way buu aha way dheegi jiray way buu kaara adoo wadatid aa ka ma kaaga qaadiya dheegi jiray kaari walaay fadaan sheeneen way buu aha RRA bokol way ka dagaalameen hirgaantida inay ka dagaalameen way ka dagaalameen fileerli laan ku saari meele halkii qof oo salbalaaray fileer tobo ho dhag la kasi oo mariid le iga bixi horbaan dhimade fileerli baan kala dagaal hata hob man aadaan oo marka gumeystuhun way leeliin baahnya dadka intii midow oo la ka hawleeliin baahnya waan wal midoobi wali fadaayeen hasuubiyan mugguuleysdaan insha Allah saasna waxa way marne niyada sheek waan adawgu waan hanayn kaay hanin tuuli una iddad namadeen hawna hadda too kale wala horan baheen behe laakiin hawna hadda isku dhici waan una iddad namadeen dottore laakiin askart dottore laakiin askarta waxa u badan markaysa waa ma santa fartoon askarta waxa u badan dawladda federaalka macnaheer reer koofra u badan dadka mayga u badan haddana maanta bay dhabadii oo shirka lagu qabanayay doorashada ay waxay rabaan dadka daa sheegista ciidamadaadi la intay ku soo kaxeeyaan ay kugu dilaan maxaa ugu baaqaysa askarta wallahi ana horta askartu way ka baaqalahay way buu hadiiba oo nidaam askareed meel aan ku jirna askartu way ku digay way buu nidaam askareed hadii meel aan ku jirna oo shuruucda askarta dadka leen diraw way leen qoray way buu horta hadii military ayin iyo xuduudo waardiyeen maayeen bay dhaw in waardiyeen ka kooyeen ma baayna dawladda koonfur galbeed oo Sharif Xasan hoggaamiyo oo wasiirka amnigana waxa way maarnay meel roogo William Bahin hata naftir joobanta shicibka leenseena iyo Iran way baa una dawli ana oo la eero koonfur galbeed ciidankayn uu haysan ciidankayn nabadgelyadiisa waxa way maarnay dad kun sagay hadii Iran horta taas ka filantaba tan kale laakiin way buu aha hadii haniki kaynoon ka filnaado waayan han oo ad sheegas oo waxa way maarnay oo digil imrifli ha ku jeedan way baa dad kun la fado digil imrifli in ka baab iyo la fade insha Allah taas ma dhiyaaso ilaahi bama erna way buu aha taas ma dhiyaaso laakiin way keen sheegay istaado way buu aha guul tan ka dambaynta una la helaan haagna way buu sirti on wal aragi laakiin hadii sirtiis iyo ujeedci ad barato wal isku qaado baan lahayn insha Allah aad aad u mahadsantahay marka ugu dambeysa waxaan jecelahay doctor inaan fasaxo ee waa la soo wacayaa
ماحي أيا إن بدن أبوان دول مديد نفسدي سقط كوس كجرا سوقلي ماحي أنا مارك سنا عن قطار ماحي وأكلاء هاي أبوان دول مديد مارك سودو ومارك س وحنج على أنا ضدك ألو ذات مدي له يكرر له عليكم السلام ورحمة الله وبركاته تمام أرسل السلام عليك سين دنتين ما دام أقول لي قطري الدنيا ساكلوا هاي أنتك رجيك ديبه ee horta warka oo sheegay oo sharaf wa mail raay wala waan horey ba sheegayeen mar markana san lahay ee mail raay ee kala laayn dibta ku usleen kariida ba ki mail raay ka firmana has badal lahay neban ka ana doko no walaa in la leeyahay oo mail raay naftala la hor dhiga oo digaal in la dhimo la geer madana san lahay ee wala sadar gaay kulli walba dareemani ee horta dhamaan gudaha salaamay may ku hayani marka iyo anti roogda iyo indii fiirsaas gudaha salaame bay bale horta hadalka rumu wani hadda warka oo sharo sheegay saxo waaye bay bale horaba ka ina goylay abaan dul midid ku jiraa suk ay abaan dul midid wado afaan ka deegay hadal ee diida ki salaame shabs marka horta kulli barnaamijka horta dul balaarsi iyo laga jira ee runta dilna sheega hadalka qowrun lan sheegay la warwareegada wali marka daawo ee linka waraaqay ee farmaajir leey may baa weydiyay ee akhir aashay yaba madaxdu run weydiyay ee may weydiyay digda weydiyay ee maamul iyo ongaare oo weydiyay dadkii inay doos kala dhaaban ma ee maamulka hoos ee maamulka koofar galbeed iyo may baa nafaday inii ol gidi la hoosiyay madinka leey aan la jeedo gajar may buu inii maamul horeer aawshay hadda miil madax banaan majeerta ogaadeen maamula leey daaradka meel raayeen majeerta maamula leey isaac saas oo kale iwi sada leey marka marka miil ma haysto adal runta taabayd marka marka maamul goboleed lagu yidhiyay may baa lan kasoo bay marka sadiidan gobol oo wili oo yoo rifan iyo may baa la fadaa in news maamul goboleed madax la ka dhiga marka migel kale may beesahan siyeen